waraysigana oo aanu insha allah ku taaban doono dhacdadan cusub dhex maraysa soomaalida ku nool xuduudda ama dhulka ay oromadu degto, shaqaaqadii cusbayd ee soo kordhay ee keensatay iyaduna lafteedu in dad kale oromaa lagu laayo magaalada Gabile. Arrimahaas ayaanu insha allah doonna bal ka wareysano. Khadka telefoonka insha allah ayaanu kula xiriiri doonaa mar dhow, ayaan bilaabi doonaa insha allah biidni ilaah alkariim. Yar kadib ayaanu bilaabaynaa. Wayahay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad inta nagula jirta khadka daawanaysa barnaamijkan, sida tooska u daawanaysa kadibna ka daawan doonta goobo kale laga yaabo loo qaato iyo youtubeyo kale, insha allah waxaan doonaynaa inaan wareysano ama aanu iftiimino wareysigan ku iftiimino sida ay wax u jiraan, yani shaqaaqada soo kordha ee cusub iyo xasuuqa dhacaya soomaalida loo geysanayo dhowaan, ee la sheegayo inay dadka oromada ahi ay u geysanayaan, iyo jawaab celintii yani keensatay in iyagana dad oromaa la laayo, ayaynu doonaynaa bal arrinkaas inaynu ku lafagurno oo yani aynu dib ugu noqono arrinkan siduu usoo bilaabmay, ay siday dadku u fahmaan oo aanay natiijada ugu baraarugin. Waxaan doonaynaa yani dhacdadani dhacdooyinkan dambe waxa ay salka ku hayaan. Waxa khadka telefoonka inoogu jira nin lagu magacaabo Bahar Mukhtaar oo oromaa oo jooga Maraykan. Bahar, salaamu calaykum, may maqlaysaa? way tabcan waxaan doonaynaa Bahar inaan u sheegno dadweynaha inuu oromo yahay laakiin uu af soomaaliga ku hadlo. Bahar, waxaan doonaynaa tabcan dalka Maraykanka aad joogtaa, waad la socotaa waxa dhacaya. Su-aasha ugu horreysa aan doonayno inaan ku weydiino, maxaa keenay inay oromadu layso Soomaalida? Su-aal fiican waaye. Ana waxaaban ku soo wacay aan ku dadoonay inaan arrinkan idin fafaahiyo inta awooddeeda. Horta dhaqan asal ahaan haddaan usii noqono, oromo iyo soomaali waa dad asalkood soo wada cuni jiray, wada shaqaysan jiray, dhaqankoogu isku mid yahay. Hase ahaatee oromo muddo fara badan baa la gumaysanayay gumeysiga xabashida, mar gumeysiga jibeega, dadka weligood waxaa loo deysay inay iskuul aadaan, inay diintooda la bedelo. Dadka looma ogola inay haraan xormar ama gobonimo, waxay dhahaa dadka waa loo diidanaa. Si fiican. Marka dadka waa loo diidanaa inay gobonimo qaataan, inay wadankooga yihiin ayaa loo diidanaa. Marka dadkii awoodkii hadda soo dhalatay labaatan sano kabacdi ayaa dadkiiba soo waxbarashay bilaabeen, fahan bay bilaabeen. Dadkiiba idhahay anagu dowladdani weligeedba wayna cawaadin jirtay, dowladdani dowlad nooma ah, waanan iska erinaa ama kabkeed gacanta ugu dhibnaan ka saaraa dalka. Marka muddo laba sana ayay ka socdeen mudaharaado aad u fara badan, ayoo adu ormadu aad bay gobonimadooda laba sano ayay waday. Marka dowladdu waxay sameysay fikrad ay dadka iska fariisin lahayd, ay dadka iska aamusin lahayd, maxaa yeelaa tala maxaan keenaa oo maxaa yeelaa oon dadkan iska aamusinaa.
waxay sameeyeen inay mar annaga iyo xabasho isku kaa keenaan qabiil ahaan, mar waxay yeelaan inay annaga iyo ciisaha isku kaa keenaan, mar waxay yeelaan kilidaas ogaadeen inay isku kaa keenaan, mar waxay yeelaan angaambeella adugu waxay wax ka tijaabiyeen way u suurtagal weyday. Haddaba waxaa usoo jeesteen haggan iyo Soomaaliya usoo jeesteen markaaba ahdaaen waa inaan Soomaalidu lacag siin lacag bixinna ay Soomaalidu hadal doonata oramada oon Soomaaliya dhexgalla oon dad oramaan ku dilaa oramo dhexgalla dad Soomaali aan ku dilaa ayay qorshe ay dilteen. Horta run ahaan marka laga hadlo dowladda Itoobiya waxaa la moodaa dowlad weyn oo quwad leh. Hadda waqtiga aan joogno dowlad ma jirto, magacabaa jira. Dowlad waxa leedahaba wax dowlad leedaha oo Itoobiya ma jirto, waxaa jira magac ay dadku ku cabsiinayaan. Marka waxaan jecelahay walaalaha Soomaalida waxaan ka maqlay laba isho koor inay Soomaali iyo Oromo ay isdirceen oo kabacdiina Oromaduna dad dishay Soomaalidina dad sii laynayso. Sheekadan baa sheeko aada u folxun. Waxaan usoo galay inaan sheekadan dajinno aan idiin faahfaahiyo Oromadu xaggey idiin dhahaysaa sharaf ahaan meelkas ahaan Soomaali iyo Oromo haddaa laisu keeno meel fiican bay idiinaysaa Soomaalidu Oromo hadday Oromo tahay. Marka waxaan wadsanaya waraabaha Soomaalida khalad ayaa jira ay dowladdu mageeri dowladda waqtigeed dhammaaday ayaa raba inay dadka dalka ay ka dhigaan dal dhiiga imikale way ku farxatay yihiin dhiigan daadanaya naxarin xabad naxarin aan noomala Soomaaliya nooma naxariisanayaan Oromada nooma naxariisanayaan Oromo weligood nooma naxariisan. Marka ummada Soomaali waxaa u sheegayaa inay Oromadu dad xun ahayn, inay Oromadu dad xun ahayn, ayna jeceshahay dadka jaarka waliba siiba Soomaalidu. Marka taariikhda Oromada ay qorqorto ala dhegeysto waxaad arkaysaa inay meel fiican idiin hayaan ee leeyihiin abka u horeysa ee radio laga hadlo, waxa laga hadlo radio nocha laga hadlaya Oromo Itoobiya dhexe lagama hadlo. Abka ugu horeysa laga hadlay ab Oromo waa Muqdisho dhexdeeda. Waynu soo noqonaynaa cilaaqaadkii ama xiriirkii Soomaalida iyo Oromada u dhexeeyay ee wanaagsanaa. Laakiin su'aasha ugu muhiimsan maxaa ku kallifaya dad Oromo inay laayaan dad Soomaaliya deegaanka waday dhacdadii ugu dambeysay, iyadoo dhacdooyin hore ay ka horeeyeen, maxaa kallifay? Waxaa kallifay horta hal sano ayay socotay new policeku inay Oromo soo weeraan. Waxaan fahmay inaad tidhi inay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ay qorsheheedu ahayd kacdoonka Oromada inay matixaabiso, inay baabi'iso. Sidaa awgeed waxay ku dadaashay inay Oromada iyo qowmiyadaha kale ay bilowdo inay isku dirto. Marka yani dadkan wax laaye ugu dambeeyey qaabkeebaa la isugu diray, waxaad ku leedahay isku dir baa keenay inay maanta hawada iyo deegaamo badan oo kale in Soomaali lagu laayo, ma isku dir baad leedahay? Iyagu hadday isku dir ay sidaa u fahansan yihiin, maxay u laayeen Soomaalida? Oromada maku socnaya. Oromada waxay ku jirtay mudaharaad fara badan. Mudaharaadka waxay kaga soo horjeedeen dowladda waxay wadeen inay joojiso, waxayna yeeleen mudaharaadkan wuxuu socday muddo dhowr laba sana, hadda dib uu soo cusubnaaday. Marka waxay yeeleen inay dad lacag siiyaan ay shiic noqdaan, ay dadka dhexdalaan, iyagoo shiiciya dadka mudaharaadka dhexdeeda magaca Oromo qaatay ee xaafado kale laga keenay, ee meelo kale laga keenay, inay xaq u dejiyaan ee dadkaasi wax baabiyaan ee marka dambe la saaro Oromo. Haddaba waa hadda jeceshahay Oromada iyo Soomaalidu waxaa wareega si fiican loo wada shaqaystaan. Shaqa ka dhexaysa bayamushteed baa ka dhexeeya, Soomaali fara badan baa meesha jooga, bayamushteed ku jooga. Dadkan dad wada cunaya waaye, dad hal qori wada cunaya waaye, dad isfahmi waaye, dad iskuluqada waaye. Gacanba uguma tagi karto inay nin Soomaaliya gacan ku qaataan. Laakiin dowladdu maxay sameysay? Inta awooddooda inay wax bixiyaan, lacag bixiyaan, ay dadka iyo dadka isu keenaan xabganka Oromada ku jirto inay jaabixiyaan, ay kusoo jeedaan Soomaali iyo sheeko la isku soo jeedato Soomaali iyo Oromo, iyaduna waqtigooda sii dheerataan. Taa weyd waxay keenay. Laakiin
boqolkiiba boqol waxaan dubaa inay qormadu gacanteeda aad degdegin ay dowladda ethiopia tigreeg waqtigooda dhammaaday inay gacanta ku dhex leeyihiin ayaan soo ogaaday odayaashii haya weliba odayaal fara badan baa la sameeyey ee arrintan dafaqura muddo aan fogeyn arrintan way soo bixi doontaa muddo aanan fogeyn arrintan way soo bixi doontaa laakiin dowladda ethiopia dowlad jirta maaha way baxsatay waxay rabtay inay dadka walaaqdo ay ka baxdo waxaad ku soo koobtay yacni shirqool ama mu'aamarad ay dowladda federaalka ethoobiya ay waddo waxaan doonaynaa maadaama aad tihiin oromadii aad tihiin saynu sheekada u fahanno sida ay wax u jiraan annagoo u soo laabanayna mawduucan mar labaad bal waxaan doonaynaa inaad mar labaad noogu celisid oo aad yacni aada faahfaahin ka bixisid qaababka ay isugu ku dadaasho ama qaababka ay soo martay inay dowladda dhexe isku dirto soomaalida iyo oromada waxaad sheegaysay qaab baad sheegaysay ah in sida aad ugaad sheegaysay inay iyagoo soomaali matalaya ama dharkii yacni tusaale ahaan liyo booliska intay gashadaan ayay oromada xasuuqayaan ama intay dharkii oromada soo qaataan ayay soomaalida xasuuqayaan ma sidaasaa dhacaysa saasaa dhacda sheekadaasi way dhacdaa sheekadaasi waxay ku dhacday jigjiga dhexdeeda new boolis ayay qaateen xaaf xaaf niyaa ku jira new boolisku ayay adeegsadeen magra waxay adeegsadeen new booliska ay rabaan inay soomaali iyo oromo isku keenaan jigjiga dhexdeeda dad fara badan baa la dilay oo waxaana imanayaa marka waxay ku leeyihin waxa idin dilaya soomaalida sidata iska celiya waana dowladdii waxayna la jirtaa waana iyagii marka xaqan bay imanaysaa waxayna ku leedahay dadkadagaalka baa qaboojinaynaa annagiiba imanayaan mar haddaa inoo soo gashanayaan soomaalida wax yeelaynayaan sheekadani waa sheeka laga sadiyay silin cajiib ah oo muddo dheer ay socotay ayna ka shaqeeyeen maanta waxaa laga yaabaa inay ku guulaysteen laakiin kumana guulaysan doonaan intaan awooda ilaa karo intaanan karayno waxaan jecel lahay soomaali jooga ethoobiya inuu dhugdhugiisi yahay inuu nabad ku noolaado laakiin annaga usoo jeesano iyo xaqa iyo tigreeg aan sheegno annagu waa waqtiba uma hayno soomaali abaal bay nagu leeyihiin waqti uma hayno inaan soomaali in soomaaliya dillo laakiin waxa sameeyeen inay annaga la adeegsadaan madaxa la adeegsadaan oo waxa sameeyaan oo marka kabaxdeena aan soomaaliya horta raallahaw dib baan kugu noqonayaan qabiil kasta haddeeda loo keeno qabiil kasta way tijaabiyeen way kari waayeen waxay dhaheen soomaalida miyo kuwan baa sameyn kareen kuwan isku dir shuqooqabaa jira marka annaga marmar waxay imaatay inay na adeegsadaan magaca iyaga dad soomaaliya ku laayaan ee dhaheen oroma in dishay laakiin xaqiiq ahaan ilaahay baa runtuo laakiin funta xaqiiq ahaana qofka xaggaa jooga wax kala saari kara qofka xaggaa jooga aya wax dad fiican u kala saari kara hase ahaatee nin kasta xagga wuxuu ku leeyahay faamili hooya joogta qaab baa jooga walaalo muslimiin fara badan baa joogta soomaali baa joogta anig soomaali baan kusoo dhex qoray odanka soomaalida leeyahay soomaali abaal weyn baa niga ayay iga leeyihiin waayahay abaal weyn bay soomaali ay kugu leedahay waxaad ka warantaa guud ahaan oromada yacni gudaha jooga caalamka jooga dhaawacan iminka aad soomaali u geysateen maxay ka qabaan okay thank you waxaa jira media t v af oromaa lagu furay maraykanka dhexdeeda tvgani waa international waxaa laydhahaa oromia media network haddaad oromia media network dorkeed waxaa jira maanta ilaa shalay waxaa laga sheekeynayay odayaal soomaaliya dhalinyaro soomaaliya waxaa la keenay ee laga sheekeynayay sheekadani say ay tahay aya maanta dhan ilaa shalay maanta laga shaqeynayay oromada joogta adduunka oo dhan say sheekada u fashiliyaan ee xabashada daaqada ka turaan dowladda ethoopia marka waxaa socota haddaad fiirisid t v-ga oromada waxaa la siiyey waqti af soomaaliya waqti af soomaali ay ku hadlaan wararka ugu dambeeyay ee kasoo baxay ethoobiya inay siiyaan shacabweynaha soomaaliya waliba waxaan furay idaacad af oromaa ee marna maalintiiba hal jeer soo gasho ee ku hadasho af soomaali marka waxaan waxay ku tusaysaa inaan walaalan nahay inaan dad wada jira nahay marka maanta waxaa laga sheekeynayaa adduunka saan nahay inay diiga maada daata inay diigla daada dadka ka soo baxay hargeysana inay dejiyaan arrinkan sidee bay ugu talagaleen arrinkan oromadu sidee bay ugu talagaleen inay maareeyaan ma inay aamusaan mise
ay la xaalaan soomaalidii oo ay sheegaan waxa dhacay ay isla fadhiistaan, mise waa dagaal oo iyaguna xaggooda dagaal bay ka ilaamiyeen? Oday adeerkay ayaa waxay alla hadlay waxay yidhi odayaal baa u heer saarnay ee tegaya Hargeysa ina tegaya Jayaboorama. Arrintani se u dhacay laheyd dadkani waa dad wada jira, dad wada joogan oo daqdaan. Arrinta waxay rabaa inay arrintan ay daba furaan wixii waxaa keenay inay la ogaado oo arrintan la faguro. Marka oromadii odayaashii dhalinyaradii kuwii wax bartay sheekeyntii wa ogna kuli kuma xadi waxaa rabaa arrinta inay meel la mariyo ee kuwii arrintan ka dambeeyey ee dadka oromo u soo xidhay ee shacabka soomaalida laayay ee dhahayd soomaali waxay dishay oromo arrintan muddo aan fageyn waxa lagu yeeli doonaa riyaqeeda waxa ay soo bixi doontaa saan jeclahay. waxaad ka warantaa dabcan daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay nin oromo ah oo magaciisa la yidhaahdo Bahar Mukhtaar oo ku sugan dalka Maraykanka, oo aan ka waraysanayno yani shaqaaqadan cusub ee dhex maraysa dadka oromada iyo dadka Soomaalida, siday u dhacday iyo wixii ka dambeeyey heerarka kala duwanaa ay soo martay ilaa iyo ay soo gaadhay inuu muxuu hayay saadkan ama dhibaatadan weyne ay timaado. Baxara, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kililka shanaad, yani ismaamulka Soomaalida gaar ahaan gobolka Soomaalida ee uu maamulo Cabdi Iley, waxaad ka warantaa yani mucaamalada yani ismaamulkaasi oo oromada ula dhaqmo qaabke, ma jira xadgudubyo ay ku xadgudbaan? Ka maamul ahaan baan ka hadlayaa, iyo ciidankooda liyu booliska ee iyagu laftoodu xasuuqa u geysta Soomaalida, iyagu ma ka qayb qaataan? Ma waxay la saftaan qolada dowladda dhexe? Mise jaar wanaag baa idinka dhexeeya iyo yani wanaag badan baa idinka dhexeeya? Bal nooga waran qoladaas liyu booliska iyo Cabdi Iley. Horta liyu booliska iyo Cabdi Iley nagama dhexeeyaan xidhiir aad u wanaagsan. Waa ayo dowladdii isaga soo adeegsatay, dowladdii isagana soo dhexmartay. Waxaan u maleeyaa inuu isagu ahayn nin Soomaali wakiilka ah. Waa maxay, waa nin jigle wakiilka tegi socota, kolba wuxuu keenaa sheeko ay ciidanka kiliil liyu Soomaali ay tagaan ay laayaan ummad oroma laba sano. Duratoole waxaa la sheegay inay liyu booliisku laayeen 400 oo oroma jinacsani Baabile iyo Funyaanbiira, Gursum, Boorana, Baale. Intaasoo dhan marka laga waa sheeko ay oromadu qortay, aan kuu sheegaya. Liyu booliisku ay dowladdu waa dowladda ay adeegsanayso. Liyu booliisku waxa adeegsanaya waa dowladda. Dowladdu meel ay noo soo martay gara weyday, meel ka tag gidaar la dafatay, waxay heshay inay Cabdi Iley noo soo adeegsato ee annaga naga dhibto dad dagaaldoona, dad rabshad wada, dad gobolnimadii aan u soconay dariiqaan u soconay ayay rabtay inay joojiso. Laakiin waxaan tijaabeyna anaguna inaan dariiqaan aanan istaajin, aanan ku wadno, aan dowladan lama ayaan ka tabaqsano inaan istaagin, ayaan go-aan gaarnay. Waxaad nooga warantaa oo aad mar labaad noogu celisaa, dabcan waxaad tidhi waxa weeye dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo ciidankeedu iyo maamulkoodu waxay diin adeegsadaan Soomaalida, gaar ahaan yani Cabdi Iley iyo ciidanka liyu booliska loo yaqaano. Waxaad nooga sheekaysaa falalka iyo waxyaabaha ay laayaan ee oromada u geystaan laftooda, bal nooga waran iyo waxay geysteen iyo tiro waxaad haysaan. Niyo sax, waxaa jira horta xuduudaa jira labadan wala wadaagaan oromada iyo soomaalidu, sida jinacsani oo kale, Funyaanbiir oo kale, Gursum oo kale way wada degaan. Maxay yeeshay dowladda Itoobiya inay iyagu dhahaan dhulka ciidin kaalee sii tallaabsada sii socda? Shirqoorkan muddo fara badan baa laga sameeyey dadkii oo xadeega jooga. Wallaahi sumo, wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay. Waxaad arkaysaa dad haween oo liyu booliisku guriga ay ku gudeen ay ka kaxiyeen. Dad baa jira ee meel allaa meel aan tagnaan gara weyn ku leeyahay xaaskii caruurtii wada ee meel allaa meel tagay gara waayeen. Waxaa ku jira markii xaggan liyu booliiska saago, waxaa la daba istaago waa federaalka Itoobiya. Hadda kuwani liyu booliiska loola hadlaan federaalkaba agtoogaba waxay kuleeyan ku socda waryaadaka wixin hawshii adii soo diray wada hawl baa u timaadeen hawlkiina fuleya. Dowladdii liyu booliiska ayaa qoy doona laga hayaa
ay rabaan inay adeegsadaan dowladda Itoobiya. Taa awgeed muddo hal sano ayay socotay riyuu booliiska iyo qoramada intay sirayaan waa hal sano waxay socotaa. Waa wax shalay bilaabay ma, wax todobaad bilaabay ma. Weekend dhexdeeda riyuu booliis iyo ciidan boorana meeshan boorana ayay isku tirreen, baali isku tirreen, jirxasina isku tirreen, dagaalkaba wali socda, ilaa hadda wala socda dagaalkaasi. Laakiin haddii riyuu booliisku dagaalkaan joojin, laga yaabo arrintan dowladda Itoobiya inay arrinteeda dil gareyso. Annagu waxaan rabnaa inay arrinta dowladda hirgelin inaan dagaalka joojino ee Soomaaliya iyo Oromo dhexe inaan joojino rabna aad iyo aad anugu daaleyn habeen daraa. Maadaama aad ka warantay in arrinkani uu shirqool yahay oo ay Tigreega iyo dowladan dhexe ee federaalka Itoobiya ay doonayso inay ay awoodina ku wiiqdo Soomaalida oo ay isku kiin dhufato oo idinka maxaa idiin qorshaysan xagga oromahan horta waxaad nooga warantaa iminka ma waxaa jirta hudnad iyo musaalaxa iyo heshiis idinka iyo dowladda dhexe ee federaalka idin dhex marayo xaaladdu way degan tahay mise kacdoonkiini waad wadataana uu sii soconaya kacdoonku waa xalay xalay waa habeen xalay tagay kacdoonta ma istaagayo dowladdani ma jirto annaga dowladdan xiriir nagama dhexeeyo waxaa jira laba qof oo maddo qof oo daba dhilifa oo dowladda u adeegsata mooyaane oromada boqolkiiba sagaashan dowladdu way kasoo horjeedaan dowladdana waxaan horta sheekana ma marayso anigiyo dowladda dowladdu maba jirto wax dulada horta Itoobiya haba ka sugin magaca mooyaane waxaana ku oga hadal siyaasadeedii ayaa aada u dacday siyaasadeediiba aada u dabixday dadkii oromada ayaa daban kari waayeen dadkiibaa ka xoog weynaaday wax alla waxay maadaa siyaasadiibay ku celinayaan marka waxaad arkaysaa inay dowladda Itoobiya aada u jeclaaday rabta inay dalka sii keeno iska baxdo haddaan sii deenno andada ka baxno waxaan ku wadaa sheeko dhaba haddaan dalka sii deenno aan dowladan dalka sii deenno dadkay nagama xadayaan soomaalidu calool xumayno haysaa xabashidu calool xumayno haysaa qormadu calool xumayno haysaa haddaan ka baxno dadkay nama deenayna maxaa yeela ayaa kala jira jirada wax la ma jiro waa saddex odayaal oo waqtigoo tagay ee toddobaatan iyo lixdan jira jirada wax la ma jiro boqolkiiba waxa ku jira oromo xabashi addoomaha kalaa ku jira kuwaana iminka xalxal ayaa lagu soo saaray iyaga dhexdeeda dowladdu kabkeedii way qaadatay wana sii geysatay waxay rabtaa iyo inay iyagu raaxo ku noolaadaan diigan ammaanta daatay inuu sii daato sida roobka o kale sida gaalka o kale inuu roob keento oromo iyo soomaalidu iska noqdaan diidi iyaguna iska raaxaystaan ayay rabaan dowlad Itoobiya dowladdu ma jirto waxaan doonaynaa inaad halkan afka oromada aad kula hadashid oromo badan oo yacni joogta gudaha Itoobiya oo laga yaabaa iyada lafteeda lagu guulaystay in lagu diro Soomaalida ay u geystaan xasuuq fariin ma u diraysaa inay ma ugu baaqaysaa baaq nabadeed oo aad ugu sheegaysid inay Soomaalida maadaama xuduud la wada leeyahay dadan waxba galabsan oo reer miyiga iyo ganacsato halkaa jooga yacni dhibaato loo geysto ma kula hadlaysa af oromo oo ma ugu baaqaysa inay Soomaalida nabadgeliyaan dadkan ku jira qolkan la dhageysanaya boqolkiiba boqol waana soomaali laakiin mar haddaanu facebook ee aan ku jiraa sheergareey oromo furan badan baa soo gashay ayna ku jirta laga yaabaa oromo inaan ku hadlo jeclahay oona ku hadlayaa waxaan rabaa horta inaan ogeysiiyo siiba oromadu soomaali waa walaalo xal xumoy ma hayso waxaan doonayaa baxarow waxaan doonayaa ma kuu suuragal tahay inaad af oromo aad kula hadashid dadkaas si aanay dad kale u dhibaatayn baaq nabadeed ma ka diraysaa halkan oo af oromo ku hadal adoo soo koobaya hadday kuu suuragal tahay okay brother waan ku hadlayaa meel fara badan baan baaqa ugu jeedinay haddana waan ka sii wadayaa oo yaa oromaan bilaabayaa soomaaliya dhageysta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu umani oromo ana diyaara jirtan qaysaabu qabiya qayta jirtan qabiya namaa jirtan waa muqdisho dhexdeeda afka lagu hadlay af oromo bahar haddaynu waynu soo
way lu soo noqonayna cilaaqaadkii ama xiriirkii Soomaalida iyo Oromada u dhaxeeyay ee wanaagsanaa. Laakiin su'aasha ugu muhiimsani maxaa ku kallifaya dad Oroma inay laayaan dad Soomaaliya deegaanka waday dhacdadii ugu dambeysay, iyadoo dhacdooyin hore ay ka horeeyeen, maxaa kallifay? Waxaa kallifay horta hal sano ayay socotay new police-ku inay Oromo soo weeraan. Waan fahmay inaad tidhi inay dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ay qorsheheedu ahayd kacdoonka Oromada inay matixaabiso, inay baabi'iso. Sidaa awgeed waxay ku dadaashay inay Oromada iyo qowmiyadaha kale ay bilowdo inay isku dirto. Marka yani dadkan wax laaye ugu dambeeyey qaabkee baa la isugu diray? Waxaad ku leedahay isku dir baa keenay inay maanta hawada iyo deegaamo badan oo kale in Soomaali lagu laayo, ma isku dir baad leedahay? Iyagu hadday isku dir ay sidaa u fahansan yihiin, maxay u laayeen Soomaalida? Oromada maanku socnaa. Oromada waxay ku jirteen mudaharaad fara badan. Mudaharaadka waxay kaga soo horjeedeen dowladdan waxay waday inay joojiso, waxayna yeeleen mudaharaadkan wuxuu socday muddo dhowr laba sana, haddeer dib uu soo cusubnaaday. Marka waxay yeeleen inay dad lacag siiyaan ay shiic noqdaan, ay dadka dhexgalaan, iyagoo shiiciya dadka mudaharaadka dhexdeeda magac Oromo qaatay ee xaafado kale laga keenay, ee meelo kale laga keenay, inay xaq u dejiyaan ee dadkaasi wax baabiyaan, ee marka dambe la saaro Oromo. Haddaba haddaad jeceshahay Oromada iyo Soomaalidu waxaa waleega si fiican loo wada shaqaystaan, shaqa ka dhexeysa bayamushteed baa ka dhexeeya, Soomaalid fara badan baa meesha jooga, bayamushteed u jooga. Dadkan dad wada cunaya waaye, dad hal qori wada cunaya waaye, dad isfahmi waaye, dad iskuluqada waaye. Gacanba uguma tagi karto inay nin Soomaaliya gacan u qaataan. Laakiin dowladdu maxay sameysay? Inta awooddooda inay wax bixiyaan, lacag bixiyaan, ay dadka iyo dadka isu keelaan, ee habganka Oromada ku jirto inay mujaabixiyaan, ay kusoo jeedaan Soomaaliya iyo sheeko la isku soo jeedato Soomaaliya iyo Oromo, iyaduna waqtigooda sii dheerataan. Taa weyd waxay keenay. Laakiin boqolkiiba boqol waxaan dubaa inay Oromadu gacanteeda degdegin ay dowladda Ethiopia Tigray waqtigooda dhammaaday inay gacanta ku dhex leeyihiin ayaan soo ogaaday. Odayaashii haya weliba odayaal fara badan baa la sameeyey ee arrintan lafakura. Muddo aan fogeyn arrintan way soo bixi doontaa, muddo aanan fogeyn arrintan way soo bixi doontaa. Laakiin dowladda Ethiopia dowlad jirta maaha, way baxsatay, waxay rabtay inay dadka walaaqdo ay ka baxdo. Waxaad ku soo koobtay yani shirqool ama mu'aamarad ay dowladda federaalka Ethiopia ay waddo. Waxaan doonaynaa maadaama aad tihiin Oromadii aad tihiin, saynu sheekada u fahanno sida ay wax u jiraan, annagoo u soo laabanayna mawduucan mar labaad. Bal waxaan doonaynaa inaad mar labaad noogu celisid oo aad yani aad faahfaahin ka bixisid qaababka ay isugu ku dadaasho ama qaababka ay soo martay inay dowladda dhexe isku dirto Soomaalida iyo Oromada. Waxaad sheegaysay qaab baad sheegaysay ah in sidaad ugaad sheegaysay inay iyagoo Soomaali matalaya ama dharkii yani tusaale ahaan liyo booliska intay gashadaan ayay Oromada xasuuqayaan, ama intay dharkii Oromada soo qaataan ayay Soomaalida xasuuqayaan. Ma sidaasaa dhacaysa? Saasaa dhacda? Sheekadaasi way dhacdaa. Sheekadaasi waxay ku dhacday jigjiga dhexdeeda. New police ayay qaateen xaaf, xaafniyaa ku jira. New police-ku ayay adeegsadeen, magra waxay adeegsadeen new police-ka ay rabaan inay Soomaali iyo Oromo isu keenaan jigjiga dhexdeeda. Dad fara badan baa la dilay, oo waxaana imanaya marka waxay ku leeyihin waxa idin dilaya Soomaalida sidata iska celiya, waana dowladdii, waxayna la jirtaa, waana iyagii. Marka xaqan bay imanaysaa, waxayna ku leedahay dadka dagaalka baa qaboojinaynaa, annagiiba imanayaan mar haddaa inoo soo gashanayaan Soomaalida wax yeelaynayaan. Sheekadani waa sheeka laga sheegtay filin cajiib ah oo muddo dheer ay socotay, ayna ka shaqeeyeen. Maanta waxaa laga yaabaa inay ku guuleysteen, laakiin kumana guuleysan doonaan. Intaan awooda ilaa karo, intaanu karayno, waxaan jecel nahay Soomaali jooga Ethiopia inuu dhugdhugiisi yahay inuu nabad ku noolaado. Laakiin annagu usoo jeesano iyo xagga iyo Tigreega haysanaa, annagu waa waqtiba uma hayno. Soomaali
abaalde nagu leeyeen waqti u weyn inaan Soomaalidu Soomaaliya dillo laakiin waxa sameeyeen in annaga adeegsadaan madaxii la adeegsadaan oo waxa sameeyaan oo markii ka bacdeen aan Soomaaliya oo horta xaalad haa dib aan kugu noqonayaan qabiil kasta haddii loo keeno qabiil kasta way tijaabiyeen way kari waayeen waxa ay dhahay Soomaalidu iyo kuwan baa sameeyeen kare kuwan isku dir shaqo ka baajira marka annaga mar waxay imaadeen in adeegsadaan ee magacayaga dad Soomaaliya ku laayaan ee dhahay oromaa indhishe laakiin xaqiiq ahaan ilaahay baa runta oo laakiin kunta xaqiiq ahaan qofka xagga jooga wax kala saari kara qofka xagga jooga ayaa wax tasbiic ku kala saari kara hase ahaatee ninka saxda wuxuu ku leeyahay saamidi hooyo joogta qaabka jooga walaalo musliim fara badan baa joogta Soomaali baa joogta anigu Soomaali ma ku soo bax karay magaca Soomaalida leeyahay waye abaal weyn bay Soomaaliya ay kugu leedahay waxaad ka warantaa guud ahaan oromada yaani gudaha jooga caalamka jooga dhaawacan imika aad Soomaali u geysateen maxay ka qabaan okay thank you waxa jira media tv af oroma lagu furay Mareykanka dhexdeeda tv new international waxa leedahay oromia media network haddii oromia media ay soo dhigto waxa jira maanta ilaa shalay wax laga sheekeynay odayaal Soomaaliya dhalinyaro Soomaaliya wax la keenay in laga sheekeynay sheekadani say ay tahay ay maanta kale ilaa shalay maanta laga shaqeynay oromada joogta adduun koodan say sheekada u fashiliyaan ay xabashada daaqada ka turaan dawladda Ethiopia marka waxa socota dad jiirisid TV-ga oromada waxa la siiyay waqti af Soomaaliya waqti af Soomaali ay ku hadlaan wararka ugu dambeeyay ee ka soo baxay Ethiopia inay siiyaan shacab weynaha Soomaaliya waliba waxaan furay idaacad ay aqbarama ee marna maalintiiba hal jeer soo gasho ee ku hadashay af Soomaali marka waxaan waxay ku tusaysaa inaan walaalnahay inaan dad wada jiranahay marka maanta waxa laga sheekeynayaa adduunka saanahay inay diiga maanta daatay inay diiga daatay arrinkan sideebay ugu talagaleen arrinkan oromadu sideebay ugu talagaleen inay maareeyaan ma inay aamusaan mise ay la xaalaan Soomaalidi oo ay sheegaan waxa dhacay ay isla fadhiistaan mise waa dagaal oo iyaguna xaggooda dagaal bay ka ilaamiyeen oday adeerka ayaan waxay alla hadlay waxay odayaal ba u heer saarnay ee tagaya hargeysa ina tagaya boorama arrintani se waxay lahayd dadkani waa dad wada jira dad wada joogan oo daqdaan arrinta waxay rabaa inay arrintan ay dabo quraan wixii waxaa keenay inay la ogaado oo arrinta la faguro marka oromadii odayaashii dhalinyaradii kuwii wax bartay sheekeyntii wa ogna kuli kuma xadi waxaa rabaa arrinta inaad meel la mariyo ee kuwii arrintan ka dambeeyey ee dadka oromo u soo xidhay ee shacabka Soomaalida laayay ee dhahay Soomaal waxay dhishay oromo arrintan muddo aan fageyn waxa lagu yeeli doonaa riiqeeda waxa ay soo bixi doontaa saan jeclahay waxaad ka warantaa dabcan daawadayaal waxaanu ku guda jirnaa wareysi gaara oo aanu la yeelanay nin oromaa oo magaciisa la yidhaahdo Bahar Mukhtar oo ku sugan dalka Mareykanka oo aan ka wareysanayno yaani shaqaaqadan cusub ee dhexmaraysa dadka oromada iyo dadka Soomaalida sida u dhacday iyo wixii ka dambeeyay heerarka kala duwan ay soo martay ilaa ay soo gaadhay inuu muxuu ahaayay ma'asaadkan ama dhibaatadan weyna ay timaado Bahar waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kililka shanaad yani ismaamulka Soomaalida gaar ahaan gobolka Soomaalida ee uu maamulo Cabdi Iley waxaad ka warantaa yani mucaamalada yani ismaamulkaasi oo oromada ula dhaqmo qaabke ma jira xadgudubyo ay ku xadgudbaan ka maamul ahaan baan ka hadlayaa iyo ciidankooda liyu booliska ee iyagu laftooda xasuuqa u geysta Soomaalida iyagu ma ka qayb qaataan ma waxay la saftaan qolada dawladda dhexe mise jaar wanaag baa idinka dhexeeya iyo yani wanaag badan baa idinka dhexeeya bal looga waran qoladaas liyu booliska iyo Cabdi Iley horta liyu booliska iyo Cabdi Iley nagama dhexeeyaan xiriir aad u wanaagsan waa ayo dowladdii isagay noo soo adeegsatay dowladdii isagay noo soo dhaxmartay waxaan u maleeyaa inuu isagu ahayn nin Soomaali wakiilka
waa maxay waa nin jigle wakiilka tagay socota kolba wuxuu keenaa sheeko ay ciidanka saaxiibtiin liyu soomaaliya ay tagaan ay laayaan ummad oromaa laba sano dadka tole waxa la sheegay inay liyu booliisku laayeen 400 oo oromaa jinaacsani baabile iyo funyaanbiira gursum boorana baale intaasoo dhan marka laga waa sheeko ay oromadu qortay aan kuu sheegaya liyu booliisku ay dowladdu waa dowladda ay adeegsanayso liyu booliisku waxa adeegsanaya waa dowladda dowladdu meel ay noo soo martay gara weyday meel ka tag gidaan la dhafatay waxay heshay inay cabdi iila noo soo adeegsato ee annaga naga dhibto dad dagaaldoona dad rabshad wada dad gobolnimadii aan u soconay dariiqaan u soconay ayay rabtay inay joojiso laakiin waxaan jabeena anaguna inaan dariiqaan aan istaagin aan ku wano aan dowladan lama ayaan ka tabaqsano inaan istaagin ayaan go'aan gaarnay waxaad nooga warantaa oo aad mar labaad noogu celisaa طبعاً waxa tii waxa weeye dawladda dhexe ee federaalka Ethiopia iyo ciidankeedu iyo maamulkoodu waxay diin adeegsadaan Soomaalida gaar ahaan yani Cabdi Ilaah iyo ciidanka Liyu booliska loo yaqaan waxa nooga sheekaysa falalka iyo waxyaabaha ay laayaan ee oromada u geystaan laftooda bal nooga waran iyo waxay geysteen iyo tiro wax haysaan iyo sax waxa jira horta xuduuda jira labadan wala wadaagaan oromada iyo soomaalida sida jinacsani oo kale cunyaanbi oo kale bushim oo kale way wada degaan maxay yeeshe dowladda ethiopia inay iyagu dhahaan dhulka idin kaale sii tallaabsada sii socda shirqoorkan muddo fara badan baa laga sameeyay dadkii xadeega jooga wallaahi sumo wallaahi magaca ilaah baan ku dhaartay waxaad arkaysaa dad haween oo liyu booliisku guriga ay ku gudeen ay ka kaxeeyeen dad baa jira ee meel alla meel aan tagnaan gara weyn kuleeyo xaaskii caruurtii wada ee meel alla meel tagay gara waayeen waxa ku jira markay xagga liyu booliiska saabo waxa la dabaysaaba waa federaalka Ethiopia haddii kuwani liyu booliiska loo lahaalaan federaalka baa ag jooga waxay kuleeyeen ku socda war yaabiga wixina hawl shiidii soo diray wada hawl baa u timaadeen hawlkiina fuleeya dowladdii liyu booliiska ayaa qoy doona laga hayaa ay rabaan inay naagiinay adeegsadaan dowladda Ethiopia taa awgeed muddo saxal sana ayay socotay liyu booliiska iyo oromada intay sbirayaan waa hal sano waxay socota waa wax shalay bilaaye mara wax todobaad bilaaye mara wiikan dhexdeeda liyu booliis iyo cida boorana meeshan boorane ayaa isku dirireen baaliya isku dirireen jinxasina isku dirireen dagaalkaaba wali socda ilaa hadda wala socda dagaalkaasi laakiin haddii liyu booliisku dagaalka aan joojin laga yaaba arrintan dowladda Ethiopia inay arrinteeda hil garayso annagu waxaan rabnaa inay arrinta dowladda hil garin inaan dagaalka joojino ee soomaaliya oromo dhexay inaan joojino rabni aad iyo aad aan gudaalin habeen daraa maadaama aad ka warantay in arrinkani uu shirqool yahay oo ay tikreega iyo dowladan dhexe ee federaalka Ethiopia ay doonayso inay ay awoodina ku wiiqdo Soomaalida oo ay isku keen dhufato oo idinka maxaa idin qorshaysan xagga oromahan horta waxaad nooga warantaa iminka ma waxa jirta hudnad iyo musaalaxa iyo heshiis idinka iyo dowladda dhexe ee federaalka idin dhex marayo xaaladdu way degan tahay mise kacdoonkiini waad wadataan uu sii soconaya kacdoonku waa xalay waa habeen xalay tagay kacdoonka ma istaagayo dowladdani ma jirto annaga dowladan xiriir lagama dhexeeyo waxaa jira laba qof oo qof oo daba dhilifa oo dowladda u adeegsata mooyaane oromada 900 dowladdu way kasoo horjeedaan dowladdana waxaan horta sheekan ma marayso aniga dowladdu maba jirto wax dowladda horta Ethiopia haba ka sugin magaca mooyaane waxaana ku oga hadal siyaasadeedii ayaa aad u dacday siyaasadeedii baa aad u dabixday dadkii oromada ayaa daban kari waayeen dadkiibaa ka xoog weynaaday wax alla waxay maadaa siyaasadii bay ku celinayaan marka waxaad arkaysaa inay dowladda Ethiopia aad u jeclaaday rabta inay dadka siigeedu iska baxdo haddaan sii deenno andada ka baxno waxaan ku ayaa sheeko dhaba haddaan dalka sii deenno aan dowladan dalkan sii deenno dadkay nagama xadayaan soomaalidu calool xumeyno haysaa xabashidu calool xumeyno haysaa oromadu calool xumeyno haysaa haddaan ka baxno dadkay nama deenayna maxaa yeela ayaa dal jira jigada wax lagama jiro waa saddex odayaal oo waqtigoo tagay
ee todobaatan iyo lixda jira jirro waxaada ma jiro boqolkiiba waxa ku jira oromo xabashi addoomaha kala ku jira kuwaana iminka xalxal ayaa lagu soo saaray iyaga dhexdeeda dowladdu kabkeedii way qaadatay wana sii geysatay waxay rabtaa iyay in iyagu raaxo ku noolaadaan dhiigan ammaanta daatay iduu sii daato sida rooko kale sida gaalko kale inuu rookeeto oromo iyo soomaalidu isku noqdaan biidi ayaguna iska raaxaystaan ayay rabaan dowlad itoobia dowladdu ma jirto waxaan doonaynaa inaad halkan afka oromada aad kula hadashid oromo badan oo yani joogta gudaha Itoobiya oo laga yaabaa iyada lafteeda lagu guulaystay in lagu diro Soomaalida ay u geystaan xasuuq. Fariin ma u diraysaa inay ma ugu baaqaysaa baaq nabadeed oo aad ugu sheegaysid inay Soomaalida maadaama xuduud la wada leeyahay dadan waxba galabsan oo reer miyiga iyo ganacsato halkaa jooga yacni dhibaato loo geysto ma kula hadlaysa af oromo oo ma ugu baaqaysa inay Soomaalida nabadgeliyaan? Waxaad sheegtay su'aal aad u fiican. Dadkan ku jira qolkan la dhageysanaya boqolkiiba boqol waana Soomaali, laakiin mar haddaan Facebook aan ku jiraa sheergareeyo oromo fara badan baa soo gashay ayna ku jirta laga yaabaa af oromo inaan ku hadlo jecelahay oona ku hadlaya waxaan rabo horta inaan ogeysiiyo siiba oromadu Soomaali waa walaalo cal xumo ma hayso. Waxaan doonayaa Baxarow, waxaan doonayaa ma kuu suuragal tahay inaad af oromo aad kula hadashid dadkaas si aanay dad kale u dhibaatayn? Baaq nabadeed ma ka diraysaa halkan oo af oromo ku hadal adoo soo koobaya? Haday kuu suuragal tahay okay brother, waan ku hadlayaa meel fara badan baan aad baaqa ugu jeedinay. Haddana waan ka sii wadayaa oo af oromaan bilaabayaa Soomaaliya dhageysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummanni oromo anna diyaara jirtan qaysaabu qabiya qayta jirtan qabiyana maa jirtan xaali ahmadiya maa jiru xaala gufuuda kabsoo tenya gufuutaha kabsoon tenya kabakan geenya gufuutaha mootumaa shirataba chaajira mootumaana ka shirakana bakkaaninga xaneef yoma kana kabkareetuda akka nama tokko ha Soomaali nama tokko ha lamni bira akka harkatin fuune yoo dandeenya hara dubbin akka mootumma deebitu haratti haadalaynu qabsoon keenya akka eegboodan deebine qabsoon keenya akka gartee harakin daabanne akka qabsoon keenya bakkaan geessu kanaaf waliin isii dabarsu akka nama oromoo tokkotti lola kana qabbanaawe ilaa chiqanya mootumma tire garagachuudha muhara mootumma akka deebinuun labsa isinii dabarsu akka nama oromoo tokkotti okay. Waa dhamaysay baaqi, waa dirtay baaq nabadeed. Baaq nabadeed baan jiray ina qof la qaadin. Dagaalkeegu wuxuu ahaa Tigre, Soomaalila ma aha dad wuxuu doona ma ahaato dadka soo kaxay wajaale qofkee doona may ahaata ina qof Soomaaliya gacan loo taagin, ina qof Soomaaliya gacan loo taagin, ina xoolahoogana gacan loo taagin aan u sii jeesano. Plankeygi u horeysay aan ku jiray dowladda inaan qaqato loo xusno annaga dowladda haysayna annaga qof isma hayno annaga iyo dowladda haysayna dowladda Itoobiya iyo annaga isku jira marka waxa su'aashan doonaya inaan ku weydiiyo idinka iyo dowladda is haysa waxa weeye idinka iyo dowladda haysa waxa nooga warantaa su'aasha ugu dambeysa waxa nooga warantaa halka ay marayso awoodii dowladda federaalka Itoobiya oo yani muddaad kacdoon ahaydeen iminka waxaad ka hadlaysaa laba sano ayaad gadoodsan weydeen bal waxaad nooga warantaa awooddeedii halkuu maraya yani isdhiib ma ku dhow yahay mise way xoogaysatay oo idinka isdhiib ku dhow? Saan kuu sheegay dowladdan magaca jira dowladdan maba jirto dowladdan way dhacday waxaana ku cadeynayaa dowladdan qaado marka kaayo ninkan oromada madaxa waxa way ka kiciyeen qof kale cusub bay keeneen qofka cusub baa rabay inuu oromo dejiyo ay dhaho wax ka faa'iidin qabo inaad dejiya dadkii buu dejin kari waayey waxaa jira dur labo cusub oo kacor oromada jeeqja dibadaha ayaa jirtay baaq in nin oromo eenan meherad furin eenan baabuurkiisa kaxaysan saddex isho baxadeeda ayay ka dhigeen shutdown waxa gaari baxaya guri baxaya qof baxaya qof kasta guriga soo xiray markaas dowladdan kolba waan jicinay
siyaasadii iyadu ay jirtana anaga mid soo gaata dowlad dari dowlad jirta maaha madaxa kuraa jira mataqaano horta berigii sevenkii ee soomaaliya u taqaano ee la odhan jiray libaaxa africa dowladda dowladda ethiopia berigaaba soomaalida kaga takhoustay berigay aad africaba ay jiirinaysay ee lahayd waa libaaxa africa la odhan jiray soomaalida kaga takhoustay dowladda xabashida talibaba jirtaba magaxabaa jira magacaas inay dadka inay dadku wax weyn u qaadan dowladdan way dhacday mana jirto wax dowladeeda ma jirto waa yaalaso ee dadku isku jira maaha dowladan baaqaaga u dambeeya ereygaaga u dambeeya soomaali badan baa ku dhegaysanaysa maxaad ku odhanaysaa hadalkaaga ugu dambeeya baxarow okay thank you walaalaha soomaalida meel kasta jotoralahaada inkastoo luuqada ay luuqadii labaadiyo tahay ayay ka socdeen mudaharado aad u fara badan iyo adu ormadu aad bay gobolnimadooda laba sano ayay waday markaa dowladdu waxay sameysay fikrad ay dadka iska fadhiisin lahayd ay dadka iska aamusin lahayd maxaa yeelaa tala maxaan keenaa oo maxaa yeelaa oon dadkan iska aamusinaa waxay sameeyeen inay mar annaga iyo xabasho isku kaa keenaan qabiil ahaan mar waxay yeelaan inay annaga iyo ciisaha isku kaa keenaan mar waxay yeelaan ogaadeed inay isku kaa keenaan mar waxay yeelaen andaambeella adugu waxay wax kasoo tijaabiyeen way u suurtagal weyday haddaba waxaa usoo jeesteen haddan iyo soomaaliya usoo jeesteen markaaba ahdaayeen waa inaan soomaalida lacag siin lacag bixina ay soomaalidu hadal doonata oramada oon soomaaliya dhexgala oon dad oramaan ku dilaa oramaan dhexgala dad soomaali aan ku dilaa ayay qorsho ay dhigteen horta run ahaan marka laga hadlo dowladda etiob waxaa la moodaa dowlad weyn oo quwad leh hadda waqtiga aan joogno dowlad ma jirto magacbaa jira dowlad waxaa leedahaba wax dowlad leedaha oo ethiopia ma jirto waxaa jira magac ay dadku ku cabsiinayaan marka waxaan jecelahay walaalaha soomaalida waxaan ka maqlay laba isho koor inay soomaaliya iyo oromo ay isdirreen oo kabacdiina oromaduna dad dishay soomaalidiina dad sii laynayso sheekadan baa sheeko aad u folxun waxaan usoo dalay inaan sheekadan dejino oon idiin faahfaahiyo oromadu xaggay idiin dhahaysaa sharaf ahaan meel kasta ahaan soomaaliya iyo oromo haddaa laisu keeno meel fiican bay dhinaysaa soomaalidu oromo hadday oromo tahay marka waxaan wasanaya waraabaha soomaalida khalad ayaa jira ay dowladdu mageebi dowladda waqtigeed dhammaaday ayaa raba inay dadka dalka ay ka dhigaan dal dhiig ah imika way ku farxatay yihiin dhiigan daadanaya naxadin xabad naxadinaa noomala soomaaliya nooma naxariisanayaan oromada nooma naxariisanayaan oromo weligood nooma naxariisan marka ummada soomaali waxaa u sheegayaa inay oromadu dad xun ahayn inay oromadu dad xun ahayn ayna jeceshahay dadka jaarka waliba siiba soomaalidu marka taariikhda oromada ay qorqorto ala dhegaysto waxaad arkaysaa inay meel fiican idiin hayaan ee leeyihiin abka u horeysa ee radio laga hadlo waxa laga hadla radio noqsha laga hadlaya oromo ethiopia dhahaya lagama hadlin abka ugu horeysa laga hadlay oromo waa muqdisho dhexdeeda waa muqdisho dhexdeeda abka lagu hadlay oromo bahar haddaynu waynu usoo noqonaynaa cilaaqaadkii ama xidhiirhkii soomaalida iyo oromada u dhexeeyey ee wanaagsanaa laakiin su-aasha ugu muhiimsani maxaa ku kallifaya dad oromaa inay laayaan dad soomaaliya deegaanka hawaday dhacdadii ugu dambeysay iyadoo dhacdooyin hore ay ka horeeyeen maxaa kallifay waxaa kallifay horta hal sano ayay socotay new policeku inay oromo soo weeraan waxaan fahmay inaad tidhi inay dowladda dhexe ee federaalka ethiopia ay qorshaheedu ahayd kacdoonka oromada inay majaxaabiso inay baabi'iso sidaa awgeed waxay ku dadaashay inay oromada iyo qowmiyadaha kale ay bilowdo inay isku dirto marka yacni dadkan wax laaye ugu dambeeyey qaabkee baa laysugu diray ma waxaad ku leedahay isku dir baa keenay inay maanta hawada iyo deegaamo badan oo kale in soomaali lagu laayo ma isku dir baad leedahay iyagu hadday isku dir ay sidaa u fahansan yihiin maxay u laayeen soomaalida
أرمادا ما نقص عليها أرمادا واحد كتير كتير متحرات خلاص تمام متحرات كل واحد كقصه هرتش لأن دولة إن واحد وطن كتير واحد لأن متحرات كنيفة السعودية متطور لبسنا حتى تبوس عصام نادي مركا واحد لأن إنت العكسيان الشيء عن قبان إدرس تحت لان يبغى الشيء هي تكون متحرات كتحية لا مدى أرمو قاتل حافظة كليك يعني نيلك يليك يعني إني حق الشيان dadkaasi wax baabiyaan ee marka dambe la saaro oromo haddii uu ataa jacayshahay oromada iyo soomaalidu hawl ay ka sidii aan noo istaan shaqa ka dhaxeysa baamshada ka dhaxeeya soomaalida farabadan meesha jooga baamshada ku jooga dadkan dad wada cunayo waay dad hal qori wada cunay waay dad isfahmay waay dad isku luqada waay gacanba ugu mutay karto inay nin Soomaaliya gacan ku qaataan laakiin dawladdu maxay sameeytay inta awoodooda inay wax bixiyaan لحد بحيان عدد كأيده في الأسبوع كيلات حافظ عن كأرمله كتيرته إني مشاهد حيان أقصى جدًا سومالي يشكر نسقصى جدًا في سومالي أرمو لأنه وقت ما وصيت يرستان هو يتوح كين لكن بقول كي بقول واحد دوبا إني أرمله كأنت يقدر تدين أي دولة إثيوبيا تقرأ وقت ما بدأ ماري إني كأنت قد حليين أي أنت أقاري أولياء شيعة ولبا أولياء فربنا بالسنيين أي أرنتن بفقرة مدعاً فجأة أرنتم يسوع بحدونها مدعاً فجأة أرنتم يسوع بحدونها لكن دولة إثيوبيا دولة يسمها ويبحث تي وحرتين إلى يتبكى للا ولا أقضوا أي كبحضة واحد كوسو كوبتي يعني شرقول أمام مؤامرة أي دولة فدرال كإثيوبيا أي وضع وحن دولنا ما داموا آتهين أو رمضي آتهين سينو شاكدا أفهنو السيدة أي وحو تيران أنا قاوسو لابنينا موضوعا مر لباد بل واحد دولنا إن مر لباد نوقع لسيد أو آد يعني آد فافاين كبحسيد قاببك أي سكود كود داشو أما قاببك أي صوم مرتي إن أي دولة ده حيسكود درتو صومالة ده رمضة واحد تيجي سي قابات تيجي سي إن سيد عدو تيجي سي إن إن هي قاوس صومالي مثلا يا أمدركي يعني تصالحان ليو بوليس كا أنت يقشدان أي أرمدا حسوقيان، إن أما أنت دركي أرمدا سوقاتان أي سومالي ده حسوقيان، مسجد أسرع عيسى، سأسرع هذا. شكرا سويت على شكرا سو هاي كنت على كنت عليها نيو بوليس أي قاتن حاف حاف نيا كنت نيو بوليس كذا أي أديك سدين، ما قرأ واحد أديك سدين نيو بوليس كا أي ربان إن أي سومالي يوت أرمدا سوقينا كنت عليها. dadka badan baa la dilay oo waxaana imanaya marka waxa ku leeyahay waxa ay dilayaan Soomaalida ay dilayta iska aaliya waana dawladdi waxa ay la jirtaa waana iyagii marka xaqan ba imanaysa waxaana ku leedahay dadka sagaalka baa qabocineyna annagii ba imanayaan mar haddii aanu soo gashanayaan Soomaalida wax yeelanayaan sheekadani waa sheeka laga sheegay sidii cajiib ah oo muddo dheer ay socotay ayna ka shaqeeyeen maanta waxa laga yaabaa inay ku guuleysteen laakiin kuma la guuleysan doonaan inta awood ila karo intaan karayno waxaan jecelnahay Soomaali jooga Itoobiya inuu ku dhukiisiyay inuu nabad ku noolaado laakiin annagu soo jeesano iyo xataa iyo Tigray aan jeesano annagu waqtiba uma hayno Soomaali abaal bay nagu leeyeen waqti uma hayno inaan Soomaali in Soomaaliya dillo laakiin waxa sameeyeen inay annaga adeegsadaan madax ila adeegsadaan oo waxa sameeyaan oo markii baxdeen aan Soomaaliya waqta أصلي هاو جيبا كوكو نقوليان قبيل كسكا دير لوكينو قبيل كسكا ويك جابي ويكري وايان وحايدا سوما ادنيو كون باش سمين كريه كون سكتر شكوه كاباتشرا مركا انك مرمر وحايد ما تيلين ان اديك سدان اي مكا عيادا دد سوما عليا كل ايان ادعين اورما ينديشة لكن حقيقة هان الله يبارون تقو لكن كنت حقيقة هان قفك حقا تشوغا وحقا لساركرا قفك حقا تشوغا اي وحد تسجعه كل ستاريك كرا عصاها كين انت استحاد اوحو كلها سامي دي هو يتشوفتا باب باتشوفا والعلا مسيون فربانا باتشوفتا سومالي باتشوفتا عنو سومالي ما كنت صباح قري مرم بسومالي اللي هاي سومالي عبال وين بان يقل اي يقل اي وي هاي عبال وين بي سومالي هاي كقول هذا هاي واحد كور انتا قودهان ورمضا يعني قودها تشوغا عالم كتشوغا داو عاني مكات سومالي وقيستين محيك غبان Okay, thank you. Waxa jira media TV afarma lagu furay Mareykanka dhexdeeda. TV-ga ni waa international. Waxa leedahay
Oromia Media Network. Hadaad Oromia Media Network tirtid waxa jira maanta ila soo wax laga sheekeynay odayaal Soomaaliya dhalinyaro Soomaaliya waxa la keenay in laga sheekeynay sheekada inay ay tahay ay maanta kale ila soo maanta laga shaqeynay hormada joogta tiin koodan shay sheekada u fashiliyaan ay xabashada daaqada ka jiraan dawladda Ethiopia. Marka waxa socota dad jiirisid TV-ga oromada waxa la siiyey waqti af Soomaaliya waqti af Soomaali ay ku hadlaan wararka ugu dambeeyay ee ka soo baxay Ethiopia inay siiyaan shacab weynaha Soomaaliya. Waliba waxaan furay idaacad af oroma ee marna maalintiiba hal jeer soo gasho ee ku hadasha af Soomaali. Marka waxaan waxa ku tusaysaa inaan walaalanahay inaan dad wada jira nahay. Marka maanta waxa laga sheekeynaya adduunka saan nahay inay diiga maada daatay inay diig daada dadka ka soo baxay hargeysana inay dejiyaan arrinkan sideebay ugu talagaleen arrinkan oromadu sideebay ugu talagaleen inay maareeyaan ma inay aamusaan mise ay la xaalaan soomaalidii oo ay sheegaan waxa dhacay ay isla fadhiistaan mise waa dagaal oo iyaguna xaggooda dagaal bay ka ilaamiyeen oday adeerkay ayaan waxay alla hadlay waxay dhihi odayaal baa u heer saarnay ee tegaya hargeysa ina tegaya jeeborama arrintani se u dhacay laheyd dadkani waa dad wada jira dad wada joogan oo daqdaan arrinta waxay rabaa inay arrintan ay daba quraan wixii waxaa keenay inay la ogaado oo arrinta la faguro. Marka oromadii odayaashii dhalinyaradii kuwii waxba ka sheekeyntii wa ogna kuli kuma xari waxaa rabaa arrinta inaad meel la mariyo ee kuwii arrintan ka dambeeyey ee dadka oromo u soo xitay ee shacabka soomaalida laayay ee ahayd soomaali waxa ay dishay oromo arrintan muddo aan fageyn waxa lagu yeeli doonaa riiqeeda waxa ay soo bixi doontaa saan jeclahay. Waxaad ka warantaa dabcan dawadayaal waxaanu ku guda jirnaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay nin oromo ah oo magaciisa la yidhaahdo Bahar Mukhtaar oo ku sugan dalka Maraykanka oo aan ka waraysanayno yani shaqaaqadan cusub ee dhex maraysa dadka oromada iyo dadka Soomaalida sida u dhacday iyo wixii ka dambeeyay heerarka kala duwanaa ay soo martay ilaa iyo ay soo gaadhay inuu muxuu hayay ma'asaadkan ama dhibaatadan weyn ay timaado. Bahara waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kililka shanaad yani ismaamulka Soomaalida gaar ahaan gobolka Soomaalida ee uu maamulo Cabdi Iley, waxaad ka warantaa yani mucaamalada yani ismaamulkaasi oo oromada ula dhaqmo qaabke ma jiraa xadgudubyo ay ku xadgudbaan ka maamul ahaan baan ka hadlayaa iyo ciidankooda liyu booliska ee iyagu laftooda xasuuqa u geysta Soomaalida iyagu ma ka qayb qaataan ma waxay la saftaan qolada dowladda dhexe mise jaar wanaag baa idinka dhexeeya iyo yani wanaag badan baa idinka dhexeeya bal looga waran qoladaas liyu booliska iyo Cabdi Iley. Horta liyu booliska iyo Cabdi Iley nagama dhexeeyaan xidhiir aad u wanaagsan waa ayo dowladdii isagaynu soo adeegsatay dowladdii isagaynu soo dhaxmartay. Waxaan u maleeyaa inuu isagu ahayn nin Soomaali wakiilka ah waa maxay waa nin jigle wakiilka tegi socota kolba wuxuu keenaa sheeko ay ciidanka kliin liyu soomaaliya ay tagaan ay laayaan ummad oromaa 2 sano duratoole waxaa la sheegay inay liyu booliisku laayeen 400 oo oromaa jinacsani Baabile iyo Funyaanbiira Gursum Borana Bale intaasoo dhan marka laga waa sheeko ay oromadu qortay aan kuu sheegaya liyu booliisku ay dowladdu waa dowladda ay adeegsanayso liyu booliisku waxa adeegsanay waa dowladda dowladdu meel ay noo soo martay gara weyday meel ka tag gidaar la dafatay waxay heshay inay Cabdi Iley noo soo adeegsato annaga naga dhibto dad dagaal doona dad rabshad wada dad gobolnimadii aan u soconay dariiq aan u soconay ayay rabtay inay joojiso laakiin waxaan tijaabeynaa anaguna inaan dariiq qaran aanan istaajin aanan ku wadno aan dowladan lama ayaan ka tabaqsano inaan istaagin ayaan go'aan gaarnay. Waxaad nooga warantaa oo aad mar labaad noogu celisaa dabcan waxaad tidhi waxa weeye dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia iyo ciidankeedu iyo maamulkeedu waxay diin adeegsadaan Soomaalida gaar ahaan yani Cabdi Iley iyo ciidanka liyu booliska loo yaqaano. Waxaad nooga sheekaysaa
falalka iyo waxyaabaha ay laayaan ee horumada u geystaan laftooda bal nooga waran iyo waxay geysteen iyo tiro waxaad haysaan niyo sax waxa jira horta xuduudaha jira ee labada dalna wala wadaagaan horumada iyo soomaalida sida jinacatan iyo kale chunyambi oo kale bushim oo kale way wada degaan maxay heshay dowladda etoobiya inay iyagoda ahaan dhulku idin kaalee sii tallaabsada sii socda shirqootan muddo fara badan baa laga sameeyey dadkii oo habeega jooga wallaahi sma wallaahi magaca ilaah baan ku dhaartay waxaad arkaysaa dad haween oo liyo booliisku guriga ay ku gudeen ay ka qaxiyeen dad baa jira meel allaa meel aan tagnaan garo weyn ku leeyay xaaskii caruurtii wada ee meel allaa meel ay tagaro waayeen waxaa ku jira markay xagan liyo booliiska saago waxaa la daba istaago waa federaalka etoobiya hadda kuwan liyo booliiska loola hadlaan federaalkaba agtoogaba waxay kuleeyan ku socda waryaadigu wixin hawshii adii soo diray wada hawl baa u timaadeen hawlkiina fuleya dowladdii liyo booliiska ayaa qoy dabada laga hayaa ay rabaan inay adeegsadaan dowladda etoobiya taa awgeed muddo hal sanaa ayay socotay liyo booliiska iyo oromada intay sbirayaan waa hal sano waxay socota waa wax shalay bilaaye mara wax todaad bilaaye mara wiikan dhexdeeda liyo booliis iyo ciidan meeshan boorane ayaa isku dirireen baali isku dirireen jinxasina isku dirireen dagaalkaaba wali socda ilaa hadda wala socda dagaalkaasi laakiin hadday liyo booliisku dagaalka aan joojin laga yaaba arrintan dowladda etoobiya inay arrintarinteeda dil garayso annagu waxaan rabnaa inay arrinta dowladda hiri garin inaan dagaalka joojino ee soomaaliya oromo dhexay inaan joojino rabni aad iyo aad anugudaalin habeenya daraa maadaama aad ka warantay in arrinkani uu shirqool yahay oo ay tigreega iyo dowladdan dhexe federaalka etoobiya ay doonayso inay ay awoodiina ku wiiqdo soomaalida oo ay isku kiindhufato oo idinka maxaa idiin qorshaysan xagga orom ahaan horta waxaad nooga warantaa iminka ma waxaa jirta hudnad iyo musaalaxa iyo heshiis idinka iyo dowladda dhexe ee federaalka idin dhex marayo xaaladdu way degan tahay mise kacdoonkiini waad wadataano uu sii soconaya kacdoonku waa xalay xalay waa habeen xalay tagay kacdoonka ma istaagayo dowladda nin ma jirto annagiga dowladda xiriir nagama dhexeeyo waxaa jira laba qof oo dhowr qof oo daba dhilifa oo dowladda u adeegsata mooyaane oromada boqolkiiba sagaashan dowladdu way kasoo horjeedaan dowladdana waxaahorta sheekan ma marayso anigiyo dowladda dowladdu maba jirto wax dulada horta etoobiya habaka sugin magaca mooyaane waxaana ku oga hadaal siyaasadeedii ayaa aada u dacday siyaasadeediiba aada u dabixday dadkii oromada ayay daban kari waayeen dadkiibaa ka xoog weynaaday wax allaa waxay maadaan siyaasadiibay ku celinayaan marka waxaad arkaysaa inay dowladda etoobiya aada u jeclaaday rabta inay dalka sii deeno iska baxdo haddaan sii deenno aan dalka ka baxno waxaan ku wadaa sheeko dhabaa haddaan dalka sii deenno aan dowladdaan dalkan sii deenno dadkay nagama xadayaan soomaalidu calool xumay nooyeysaa xabashidu calool xumay nooyeysaa qormada calool xumay nooyeysaa haddaan ka baxno dadkan inama deenana maxaa yeelaa ayaa dala jira jigada wax lila ma jiro waa saddex odayaal oo waqtigoo tagay ee 76 jira jigada waxeeda ma jiro boqolkiiba waxaa ku jira oromo xabashi addoomaha kalaa ku jira kuwaana iminka xalxal ayaa lagu soo saaraya iyaga dhexdeeda dowladdu karkeedii way qaadatay wana sii geysatay waxay rabtaa inay iyagoo raaxo ku noolaadaan dhiigan ammaanta daatay inuu sii daato sida roobka o kale sida gaalka o kale inuu roob keento oromo iyo soomaalidu iska noqdaan biidii iyaguna iska raaxaystaan ayay rabaan dowladd etoobiya dowladd ma jirto waxaan doonaynaa inaad halkan afka oromada aad kula hadashid oromo badan oo yacni joogta gudaha etoobiya oo laga yaabaa iyada lafteeda lagu guulaystay in lagu diro soomaalida ay u geystaan xasuuq fariin ma u diraysaa ma ugu baaqaysaa baaq nabadeed oo aad ugu sheegaysid inay soomaalida maadaama xuduud la wada leeyahay dadan waxba galabsan oo reer miyiga iyo ganacsato halkaa jooga yacni dhibaato loo geysto ma kula hadlaysa af oromo oo ma ugu baaqaysa inay soomaalida nabadgeliyaan waxaad leedahay su-aal aad u fiican
dadkan ku jira qolkan ee la dhageysanaya boqolkiiba boqol waana Soomaali, laakiin mar haddaanu Facebook ee aan ku jiraa sheergareey oromo furan badan baa soo gashay ayna ku jirta laga yaabaa oromo inaan ku hadlo aan jecelahay oana ku hadlayaa waxaan rabo horta inaan ogeysiiyo siiba oromadu Soomaali waa walaalo cal xumo ma hayso. Waxaan doonayaa Baxarow, waxaan doonayaa ma kuu suuragal tahay inaad af oromo aad kula hadashid dadkaas si aanay dad kale u dhibaatayn? Baaq nabadeed ma ka diraysaa halkan oo af oromo ku hadal adoo soo koobaya? Haday kuu suuragal tahay okay brother, waan ku hadlayaa meel fara badan baan aad baaqa ugu jeedinay, haddana waan ka sii wadayaa oo af oromo bilaabaya Soomaaliya degeedka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummanni oromo waxaan diyaara jirtan qeysaabu qabiya qeyta jirtan qabiyana maa jirtan xaalli amadiya maa jiru xaala gufuuda kabsootenya gufuuta ah kabsoontenya kabaken geenya gufuuta dhaf mootummaa shira tabashaa jira mootummaana ka shira kana bakkaaninga xaneef lola kana kapareesuda akka nama tokko ha Soomaali nama tokko ha lamni bira akkarka tenfuune yoo dandeenya hara dubbin akka mootumma deebitu hara itti haadalaynu qabsoonteenya akka eegboodan deebine qabsoonteenya akka gartee hala qindaabanne akka qabsoonteenya bakkaan geessu kanaaf waliin isii dabarsu akka nama oromoo tokkoti lola kana wadada daran kogu nuskimidi yahay hasa ahaatee oromo muddo fara badan baa la gumaysanayay gumaysiga xabashida mar gumaysiga sifeega dadka weligood waxaa loo deysay inay iskuul aadaan inaad diintooda la bedelo dadka looma ogola inay haraan xormar ama gobonnimo waxa yiraha dadka waa loo diidanaa oo ilmaha sama sifiyan marka dadka waa loo diidanaa inay gobonnimo qaataan inay wadankoog yihiin ayaa loo diidanaa marka dadkii awoodkii hadda soo dhalobtay labaatan sano kabacdi ayaa dadkiiba soo waxbarashay bilaabeen fahan bay bilaabeen dadkiiba ay dhaheen annagu dowladdani weligeedba wayna cawaabin jirtay dowladdan dowlad looma ah waanan iska erinaa ama kabkeed gacanta ugu dhibnaan ka saaraa dalka marka muddo laba sana ayay ka socdeen mudaharado aad u fara badan ayoo adu ormadu aad bay gobonnimadooda laba sano ayay waday marka dowladdu waxay sameysay fikrad ay dadka iska fariisin lahayd ay dadka iska aamusin lahayd maxaa yeelaa tala maxaan keenaa oo maxaa yeelaa oon dadkan iska aamusinaa waxay sameeyeen inay mar annaga iyo xabasho isku kaa keenaan qabiil ahaan mar waxay yeelaan inay annaga iyo ciisaha isku kaa keenaan mar waxay yeelaan ogaadeed inay isku kaa keenaan mar waxay yeelaan angaambeella adugu waxay wax ka tijaabiyeen way u suurtagal weyday haddaba waxaa usoo jeesteen xaggan iyo soomaaliya usoo jeesteen markaabay ahaydaan waynaan soomaalidu lacag siin lacag bixinna ay soomaalidu xala doonata oromada oon soomaali dhexgala oon dad oromaan ku dilaa oromood dhexgala dad soomaali aan ku dilaa ayay qorshe ay dilteen horta run ahaan marka laga hadlo dowladda itoobiya waxaa la moodaa dowlad weyn oo quwad leh hadda waqtiga aan joogno dowlad ma jirto magacabaa jira dowlad waxa leedahaba wax dowlad leedaha oo itoobiya ma jirto waxaa jira magac ay dadku ku cabsiinayaan marka waxaan jecelahay walaalaha soomaalida waxaan ka maqlay laba isho koor inay soomaaliya iyo oromo ay isdixreen oo kabacdina oromaduna dad dishay soomaalidina dad sii laynayso sheekadan baa sheeko aad u folxun waxaan usoo dalay inaan sheekadan dajino aan idin faahfaahiyo oromadu xaggee idin dhahaysaa sharaf ahaan meelkaas ahaan soomaaliya iyo oromo hadaa laisu keeno meel fiican bay idin haysaa soomaalidu oromo hadday oromo tahay marka waxaan wasanaya waraabaha soomaalida khalad ayaa jira ay dowladdu mageebi dowladda waqtigeed dhammaaday ayaa raba inay dalka ay ka dhigaan dal dhiiga imikale way ku farxatay yihiin dhiigan daadanaya naxadin xabad naxadin aan noomala soomaaliya nooma naxariisanayaan oromo nooma naxariisanayaan oromo weligood nooma naxariisan marka ummada soomaali waxaa u sheegayaa inay oromadu dad xun ahayn inay oromadu dad xun ahayn ayna jeceshahay dadka jaarka waliba siiba soomaalidu marka taariikhda oromada ay qorqorto aada dhegeysto waxaad arkaysaa
inay meel fiican idin hayaan ee leeyihiin abka u horeysa ee radio laga hadlo, waxa laga hadlo radio nocha laga hadlaya qoramo Ethiopia dhexe lagama hadlo. Abka ugu horeysa laga hadlay qoramo waa Muqdisho dhexdeeda. Waynu soo noqonaynaa cilaaqaadkii ama xidhiidhkii Soomaalida iyo Oromada u dhexeeyay ee wanaagsanaa. Laakiin su'aasha ugu muhiimsan maxaa ku kallifaya dad Oroma inay laayaan dad Soomaaliya deegaanka waday dhacdadii ugu dambeysay, iyadoo dhacdooyin hore ay ka horeeyeen, maxaa kallifay? Waxaa kallifay horta hal sano ayay socotay new police-ku inay Oromo soo weeraan. Waan fahmay inaad tidhi inay dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ay qorsheheedu ahayd kacdoonka Oromada inay majaxaabiso, inay baabi'iso. Sidaa awgeed waxay ku dadaashay inay Oromada iyo qowmiyadaha kale ay bilowdo inay isku dirto. Marka yani dadkan wax laaye ugu dambeeyay qaabkee baa la isugu diray? Waxaad ku leedahay isku dir baa keenay inay maanta hawada iyo deegaamo badan oo kale in Soomaali lagu laayo, ma isku dir baad leedahay? Iyagu hadday isku dir ay sidaa u fahansan yihiin, maxay u laayeen Soomaalida? Oromada maku socnaya. Oromada waxay ku jirteen mudaharaad fara badan. Mudaharaadka waxay kaga soo horjeedeen dowladdan waxay waday inay joojiso, waxayna yeeleen mudaharaadkan wuxuu socday muddo dhowr laba sana, haddee dib uu soo cusubnaaday. Marka waxay yeeleen inay dad lacag siiyaan ay shiic noqdaan, ay dadka dhexdalaan, iyagoo shiiciya dadka mudaharaadka dhexdeeda magaca Oromo qaatay ee xaafada kale laga keenay, ee meelo kale laga keenay, inay xaq u dejiyaan ee dadkaasi wax baabiyaan, ee marka dambe la saaro Oromo. Haddaba haddaa jeceshahay Oromada iyo Soomaalidu waxaa waleega si fiican loo wada shaqaystaan, shaqa ka dhexeysa bayamshad baa ka dhexeeya Soomaalid fara badan baa meesha jooga, bayamshad ku jooga. Dadkan dad wada cunaya waaye, dad hal qori wada cunaya waaye, dad isfahmi waaye, dad iskuluqada waaye. Gacanba ugu matagi karto inay nin Soomaaliya gacan ku qaataan. Laakiin dowladdu maxay sameysay? Inta awooddooda inay wax bixiyaan, lacag bixiyaan, ay dadka iyo dadka isu keelaan, xabganka Oromada ku jirto inay jaabixiyaan, ay kusoo jeedaan Soomaaliya iyo sheekada isku soo jeedata Soomaaliya iyo Oromo, iyaduna waqtigooda sii dheerataan. Taa weyd waxay keenay. Laakiin boqolkiiba boqol waxaan dubaa inay Oromadu gacanteeda degdegin ay dowladda Ethiopia Tigreeg waqtigooda dhammaaday inay gacanta ku dhex leeyihiin ayaan soo ogaaday. Odayaashii haya weliba odayaal fara badan baa la sameeyey ee arrintan dafaqura. Muddo aan fogeyn arrintan way soo bixi doontaa, muddo aanan fogeyn arrintan way soo bixi doontaa. Laakiin dowladda Ethiopia dowlad jirta maaha, way baxsatay, waxay rabtaa inay dadka la walaaqdo ay ka baxdo. Waxaad ku soo koobtay yani shirqool ama mu'aamarad ay dowladda federaalka Ethiopia ay waddo. Waxaan doonaynaa maadaama aad tihiin Oromadii aad tihiin, saynu sheekada u fahanno sida ay wax u jiraan. Annagoo u soo laabanayna mawduucan mar labaad, bal waxaan doonaynaa inaad mar labaad noogu celisid oo aad yani aad faahfaahin ka bixisid qaababka ay isugu ku dadaasho ama qaababka ay soo martay inay dowladda dhexe isku dirto Soomaalida iyo Oromada. Waxaad sheegaysay qaab baad sheegaysay ah in sidaad ugaad sheegaysay inay iyagoo Soomaali matalaya ama dharkii yani tusaale ahaan liyo booliska intay gashadaan ayay Oromada xasuuqayaan, ama intay dharkii Oromada soo qaataan ayay Soomaalida xasuuqayaan. Ma sidaasaa dhacaysa? Saasaa dhacda? Sheekadaasi way dhacdaa. Sheekadaasi waxay ku dhacday jigjiga dhexdeeda. New police ayay qaateen xaaf, xaafniyaa ku jira new police-ku ayay adeegsadeen. Magra waxay adeegsadeen new police-ka ay rabaan inay Soomaali iyo Oromo isu keenaan jigjiga dhexdeeda. Dad fara badan baa la dilay oo waxaana imanaya marka waxay ku leeyihin waxa idin dilaya Soomaalida ay dilata iska celiya, waana dowladdii, waxayna la jirtaa, waana iyagii. Marka xaqan bay imanaysaa, waxayna ku leedahay dadka federaalka baa qaboojinaynaa, annagii bay imanayaan mar haddaynoo soo gashanayaan Soomaalida wax yeelaynayaan. Sheekadani
waa sheeko laga sheegay sidan cajiib ah oo muddo dheer ay socotay ayna ka shaqeeyeen. Maanta waxaa laga yaabaa inay ku guuleysteen, laakiin kumana guuleysan doonaan. Intaan awooda ilaa karo, intaan karayno, waxaan jecel nahay Soomaali jooga Itoobiya inuu dhugdhugiisi yahay inuu nabad ku noolaado. Laakiin annagu usoo jeesano iyo xataa iyo Tigreega haysanaa, annagu waa waqtiba uma hayno Soomaali. Abaalda nagu leeyihiin waqti uma hayno inaan Soomaali in Soomaaliya dillo. Laakiin waxa sameeyeen inay annagana adeegsadaan, madaxa la adeegsadaan, oo waxa sameeyaan oo marka dabacdeena aan Soomaaliya waa horta raallahaw dib baan kugu noqonayaan. Qabiil kasta haddeeda loo keeno, qabiil kasta way tijaabiyeen, way kari waayeen. Waxay dhahay Soomaalidan iyo kuwanbaa sameyn karee, kuwan isku dir shuqooqabaa jira. Marka annaga marmar waxay imaadeen inay na adeegsadaan magaca iyaga dad Soomaaliya ku laayaan ee dhahayn oromaa indishe. Laakiin xaqiiq ahaan ilaahay baa runta xog, laakiin kunta xaqiiq ahaana qofka xaggaa jooga wax kala saari kara, qofka xaggaa jooga ayaa wax sadgaan u kala saari kara. Hase ahaatee nin kasta xagga wuxuu ku leeyahay faamidi hooya joogta, baab baa jooga, walaala musiyo fara badan baa joogta, Soomaali baa joogta. Anaga Soomaali baan kusoo dhex qoray, magaca Soomaalida leeyahay Soomaali abaal weyn baan iga leeyahay. Waayahay abaal weyn bay Soomaaliya ay kugu leedahay. Waxaad ka warantaa guud ahaan oromada, yani gudaha jooga, caalamka jooga, dhaawacan iminka aad Soomaali u geysateen maxay ka qabaan? Okay, thank you. Waxa jira media TV af oroma lagu furay Maraykanka dhexdeeda, TV-gani waa international. Waxaa la yidhaahaa Oromia Media Network. Haddaad Oromia Media Network tirtid, waxaa jira maanta ilaa shalay waxa laga sheekeynayay odayaal Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya, waxa la keenay ee laga sheekeynayay sheekadani say ay tahay. Ayaa maanta kale ilaa shalay maanta laga shaqeynayay oromada joogta adduunka oo dhan say sheekada u fashiliyaan ay xabashada daaqada ka jiraan dowladda Itoobiya. Marka waxaa socota haddaad fiirisid TV-ga oromada, waxa la siiyey waqti af Soomaaliya. Waqti af Soomaali ay ku hadlaan wararka ugu dambeeyay ee ka soo baxay Itoobiya inay siiyaan shacab weynaha Soomaaliya. Waliba waxaan furay idaacad af oroma ee marna maalintiiba hal jeer soo gasho ee ku hadasha af Soomaali. Marka waxay ku tusaysaa inaan walaalo nahay, inaan dad wada jira nahay. Marka maanta waxaa laga sheekeynayaa adduunka saan nahay inay diiga maanta daatay, inay diigla daadad arrinkan sidee bay ugu talagaleen? Arrinkan oromadu sidee bay ugu talagaleen inay maareeyaan? Ma inay aamusaan mise ay la xaalaan Soomaalidii oo ay sheegaan waxa dhacay, ay isla fadhiistaan? Mise waa dagaal oo iyaguna xaggooda dagaal bay ka ilaamiyeen? Oday adeerka ayaan waxay alla hadlay, waxay yidhi odayaal baa u heer saarnay ee tegaya Hargeysa, ina tegaya Boorama. Arrintani se waxay lahayd dadkani waa dad wada jira, dad wada joogan, wada daqdaan. Arrinta waxay rabaa inay arrintan ay daba furaan wixii waxaa keenay inay la ogaado oo arrinta la faguro. Marka oromadii, odayaashii, dhalinyaradii, kuwii waxbartay sheekeyntii ogna kuli kuma xadi, waxaa rabaa arrinta inaad meel la mariyo ee kuwii arrintan ka dambeeyey ee dadka oromo u soo xidhay ee shacabka Soomaalida laayay ee dhahay Soomaali waxay indhishay oromo. Arrintan muddo aan fageyn waxa lagu yeeli doonaa riiqeeda, waxa ay soo bixi doontaa saan jeclahay. Waxaad ka warantaa dabcan daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay nin oroma ah oo magaciisa la yidhaahdo Bahar Mukhtaar oo ku sugan dalka Maraykanka, oo aan ka waraysanayno yani shaqaaqadan cusub ee dhex maraysa dadka oromada iyo dadka Soomaalida, sidee u dhacday iyo wixii ka dambeeyey heerarka kala duwana ay soo martay ilaa iyo ay soo gaadhay inuu muxuu hayay saadkan ama dhibaatadan weyne ay timaado. Baxara, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kililka shanaad, yani ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Soomaalida ee uu maamulo Cabdi Iley, waxaad ka warantaa yani mucaamalada yani ismaamulkaasi oo oromada ula dhaqmo qaabkee? Ma jiraa xadgudubyo ay ku xadgudbaan? Ka maamul ahaan baan ka hadlayaa, iyo ciidankooda liyu booliska ee iyagu laftooda xasuuqa u geysta Soomaalida, iyagu ma ka qayb qaataan? Ma waxay la saftaan qolada dowladda dhexe? Mise jaar wanaag baa idinka dhexeeya iyo
يعني وناك بدن بايدي كرده حيية بلو غورن قولاداس ليو بوليسكا إيو عبدي إلي أورتا ليو بوليسكا إيو عبدي إلي نقام تحيان حير آد ونكسن وآيو دولاد دي إساقي نو أسوا ديكستي دولاد دي إساقي نو أسوا داحمركي وحال أمالي إنو إساقوا هين نيت ومالي وكيلكا waa maxay waan tigray wakiilka tagay socota kulbo wuxuu keenay sheeko ay ciidan ka saaxiibay liyu Soomaaliya ay tagaan ay laayaan umad oroma laba sano dadka tole waxa la sheegay in liyu boolisku laayeen 400 oroma jinaacsani baabile iyo Nyambira Gursum Borana Bale intaas oo dhan marka laga waa sheeko ay oromadu qortay aan ku sheegaya liyo boolisku ay dawladdu waa dawladda ay adeegsanayso liyo boolisku waa adeegsanay waa dawladda dawladdu meel ay noo soo martay gara weeyay meel ka tag gidaar la dafatay waxay heshay in ay abdi ila noo soo adeegsato annaga naga dibto dad dagaalgoona dad rafshad wada dad gobolnimadii aan soconay dariiqaan u soconay ayay rabtay inay joojiso laakiin waxaan jawaabeyna anaguna inaan dariiqan aan istaagin aan ku wano aan dowladan lama iyan ka tabacsan inaan istaagin ayaan mutayaan go'aan qaadnay waxaad noogu warantaa oo aad mar labaad noogu celisaa dabcan waxa tii waxa weeye dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia iyo ciidankeedu iyo maamulkoodu waxay diin adeegsadaan Soomaalida gaar ahaan yani Cabdi Ilaahay iyo ciidanka Liyu Booliska loo yaqaan waxaad nooga sheekaysaa falalka iyo waxyaabaha ay laayaan ee oromada u geystaan laftooda bal nooga waran iyo waxay geysteen iyo tiro waxaad haysaan iyo sax waxa jira horta xuduuda jira ee labada wala wadaagaan oromada iyo Soomaalida sida jinaacsan iyo kale Kenyan bi oo kale Bushimo oo kale way wada degaan maxay heshay dowladda Ethiopia inay iyagu dhahaan ku idin kale si talaabsada si socda shirkoorkan muddo fara badan ba laga sameeyay dadkii oo xadeega jooga wallaahi sumo wallaahi magaca ilaah baa ku dhaartay waxaad arkaysaa dad haween oo liyo booliisku guriga ay ku gudeen ay ka qaxiyeen dad baa jira ee meel alla meel aan tagnaan garo weyn ku leeyahay xaaskii caruurti wada ee meel alla meel tagay garo waayeen waxa ku jira markay xagga liyo booliisku saabo waxa la dabaysaa waa federaalka Ethiopia hadda kooni liyo booliska loo hadlay federaalka oo ag jooga waxay buleen ku socda wariyay dadku wixii hawl sheegay soo diray wada hawl baa u timaadeen hawlkiina fuleya dowladdi liyo booliska ayaa qoray dowlad laga haya ay rabaan inay naadiyaan adeegsadaan dowladdi Ethiopia taa awgeed muddo saxal sana ayay socotay liyo booliska iyo oromada intay sirayaan waxa sana waxay socota waa wax shalay bilaama wax dadad bilaama wii kan dhaxdeeda liyo boolis iyo ciidan boom boorana meeshan boorane ayaa isku dirreen baali isku dirreen jinaacsan isku dirreen dagaalkaba wali socda ilaa hadda wuuna socda dagaalkaasi laakiin haddii liyo boolisku dagaalka aan joojin laga yaaba arrintan dowladda Ethiopia inay arrintan dil gareyso anagu waxaan rabnaa inay arrinta dowladda hiri karin inaan dagaalka joojino ee Soomaaliya oromo dhexay inaan joojino rabni aad iyo aad aan u gudaalin habeen dara aan maadaama aad ka warantay in arrinkani uu shirqool yahay oo ay tikreega iyo dowladan dhexe ee federaalka Ethiopia ay doonayso inay ay awoodina ku wiiqdo Soomaalida oo ay isku keen dhufato oo idinka maxaa idin qorshaysan xagga oromahan horta waxaad nooga warantaa imika ma waxa jirta hudnad iyo musaalaha iyo heshiis idinka iyo dowladda dhexe ee federaalka idin dhex maray xaaladdu way degan tahay mise kacdoonkiini waad wadataan oo sii soconaya kacdoonku waa xalay waa habeen xalay tagay kacdoonku ma istaagayo dowladdani ma jirto annaga dowladdan xiriir lagama dhexeeyo waxaa jira laba qof oo maddo qof oo dabadilifa oo dowladda u adeegsata mooyaane oromada 900 dowladdu ay kasoo horjeedaan dowladana waxaan horta sheekana ma marayso aniga iyo dowladdu maba jirto wax dowladda horta Ethiopia aba ka sugin magaca mooyaane waxaana ku oga hadal siyaasadeedi ayaa aad u dacday siyaasadeedi baa aad u dabixday dadkii oromada ayaa daban kari waayeen dadkii baa ka xoog weynaaday wax alla waxay maadaa siyaasadii bay ku celinayaan marka waxaad arkaysaa
إن الدولات دي توبي عاد وش علاي ربط إن الدولة تيجي جالس خبر حضو حتى عن السيد إنه أنت ذا خبر حنو وحن كوا يا شيك طبعا حتى الدولة السيد إنه عن دولة عن دولة السيد إنه بس كنا كم حريان سومالو على الحمى نويسا حبشيد على الحمى نويسا أرمود على الحمى نويسا حتى عن خبر حنو بس كنا ما تينا أنا محايا لا عيا تجرا تجرا واحد لا ما تجرا وافتح أذيال أو وقت هو تغي إتدبات اللي تجرا تجرا واحد لا ما تجرا بقول كيبا واحد كتير أرما حبشي أدوما أكلا كتير كوانا إنك حال حال أيام لغو صار صار يلي قد حريرة دولتو كم كذي وين قادتي ونسيت يستي واحد رتا إيه إلى يور راح أكون نولادن ديكن أما تداتي بدو سيد داتو سيد روكو كان سيد داتو كان إنه روكو كان دول أرما إيه سومالي لسكن نقدم بيدي أيام نسكن رحيسان أيام ربان دولت بتجو بلا دولت ما تجتو een waxaan doonaynaa in aad halkan afka oromada aad kula hadashid oromo badan oo yaani joogta gudaha Ethiopia oo laga yaaba iyada lafteeda lagu guuleystay in lagu diro Soomaalida ay u geystaan xasuuq een fariin ma u diraysa in ama ugu baaqaysa baaq nabadeed oo aad ugu sheegaysid inay Soomaalida maadaama xuduud la wada leeyahay dadan waxba galabsan oo reer miyiga iyo ganacsato halkaa jooga yaani dibaate loo geysto ma kula hadlaysa af oromo oo ma ugu baaqaysa inay Soomaalida nabad geliyaan dadkan ku jira qolkan ee la dhageysanayaa boqolkiiba boqol waana Soomaali laakiin mar haddaan Facebook ee aan ku jiraa shirkareey oromo furan badan baa soo gashay ayna ku jirta laga yaabaa af oromo inaan ku hadlo jecelahay oo aan ku hadlayaa waa raboorti inaan ogeysiyo siiba oromadu Soomaali waa walaalo xal xumo ma hayso waxaan doonayaa baharow waxaan doonayaa masuul suuragal tahay inaad af oromo aad kula hadashid dadkaas si aanay dad kale u dhibaateyn baaq nabadeed ma ka diraysa halkan oo af oromo ku hadal adoo soo koobaya haday ku suuragal tahay okay brother waan ku hadlayaa ma meel farabadan baan aad baaq ugu jeedinay haddana waan ka sii wadayaa oo yaa oromaan bilaabaya Soomaaliya degta assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ummi oromo anna diyaara jirtan xisaabu qabiyay qeyta jirtan qabiyana ma jirtan xaalii ama diyaar jiru xaala gufuuda kabsoontina gufuuda kabsoontina kaba kan geenya gufuuda dad mootuma sheerat sheerata bashaajira mootuma naka sheerata bakkan ga xanees yoola kana ka qaree suuda akana ma tokko ha Soomaali nama tokko xalamni bira akar ka telefoone iyo dan deyn xarad bin akka mootuma deebitu xarad ka haadelayno qabsoon tenya ke boden debile qabsoon tenya ke ga tiya khala kin dabanne akka qabsoon tenya bakkan geesu kana bolini si da barso kana ma oromo to koti lolo kana apanawe ila ci tanya mootuma tire kana ka kuda mu haram mootuma ka debinun lafse ni da barso kana ma oromo to koti okay wa wa da may say baqi wa dirte baq nabade baq nabade ba jireena qabla qadin dagaalkeegu wuxuu ahaa jigre Soomaali ma aha dad wuxuu doona ma ahaato dadka soo qaxay ee wajale qofka doona ma ahaata in qof Soomaali gacan loo taagin in qof Soomaali gacan loo taagin in la xoolahoobana gacan loo taagin aan u sii jeesano plankeegu u horeeyay aan ku jiray dawladda inaan kaga tolo xusno annaga dawladda ay tahayna annaga qofka ismaayno annaga ay dawladda tahayna dawladda Ethiopia iyo annaga isku jira marka waxa waa yaa su'aashan doonayna weydiiyo idinka iyo dawladda ay is haysa waxa weeye idinka iyo dawladda is haya waxa noo warantaa su'aasha ugu dambeysa een waxa noo warantaa halka ay marayso awoodi dawladda federaalka Ethiopia oo yani muddaad kacdoon ahaydeen imika waxaad ka hadlaysaa laba sano ayay gaayad gadoodsan waydeen bal waxaad nooga warantaa awoodeedii halku maraya yani isdiib ma ku dhow yahay mise way xoogaysatay oo idinka isdiib ku dhow saa ku sheegay dawladda magaca jira dawladda nima bo jirta dawladda way dhacday waxaan ku cadeynayaa dawladda qaado marka ka yimid kan oromada madaxa waxa way ka kiciyeen qof kale cusub ay keeneen
qofka cusub oo rabay inuu ormo dejiyo ee dhaho wax ka faa'iidayn qabo inaad dejiya dadkii buu dejin karay waayey. Waxaa jira dor labo cusbi oo kacor ormada jeegta dibadaha ayaa jirtay baaq in nin oroma inan mehero furin inan baabuurkiisa kaxaysan saddex xisho dhexdeeda ayay ka dhigeen shutdown. Waxa gaari baxaya guri baxaya oo baxaya qofkaas guriga soo xiray. Markaa dowladan korba waan jicinay siyaasaddii iyadu ay jirtana anagana soo gaataa dowladdari dowlad jirta maaha madaxa kudhaa jira mataqaano horta berigii sevenkii ee soomaaliya u taqaano ee la odhan jiray libaaxa africa dowladda dowladda ethiopia berigaaba soomaalida kaga takhoustay berigay aad africaba ay jiirinaysay ee lahayd waa libaaxa africa la odhan jiray soomaalida kaga takhoustay dowladda xabashida talibaba jirtaba magacabaa jira magacaas inay dadku wax weyn u qaadan dowladdana way dhacday mana jirto wax dowladeeda ma jirto waa yaalaso ee dadku isku jira maaha dowladan. Baaqaaga u dambeeya, ereygaaga u dambeeya, Soomaali badan baa ku dhegaysanaysa, maxaad ku odhanaysaa hadalkaaga ugu dambeeya baharow? Okay, thank you. Walaalaha Soomaalida, meel kasta jooga, lahaada inkastoo luuqadii labaad ii tahay, aanan jajabinayo. Si fiican baa lagu fahmaya, af Soomaaligaagu wuu fiican yahay. Okay. Ku soo. Okay, walaalaha Soomaalida waxaan walaalaha Soomaalida waxaan taaqo u jeedinayaa annagu waxaa noo socotaa shirqool aan dowladda kaga daawasno. Soomaali uma hayno dagaal diyaar umani weligeena Soomaalinan diyaar lanaan umanani. Waxaan jecelahay inaad ogaatiin inay ormadu dad un ahayn ayna rabto gobolnimadeedii dalkeedii aana rabin dagaal ka dhexayn Soomaali iyo oromo inay dagaal ka dhexayn inaad wada ogaatiin. Laga yaaba marka qaarkood dadka qalloocsan dabadiliska inay sawiro anagu dowladda kasoo horjeedno ay soo dhigtaan facebook ay dhahaan oromada Soomaalida laysay. Dad badan baa arkay facebook afool xun aan anagu dowladda u banaan baxnay ay dhigtay facebooka. Waxaa arkay bbcda aan arkay facebooka atosh soo digay mudaharaad ee ka dhacay ethiopia dhexdeeda aan dowladda aan ku dowladda kasoo horjeedna ayuu kusoo qoray oromo iyo soomaali bbcda aan ku arkay abdosh facebookiisa. Marka waxyaala ceenkaasa marka sawirka uu wariyahaasi baahiyey sawir dhaba maaha oo micnihii ka tarjumaya waxa uu ka hadlayo. Sawirkaasi waxay wataan qabiyo waxaana kasoo horjeednaa dowladda baadiyaha lageynin laguma soo horjeedin Soomaalida. Sawirkaasi wuxuu ahaa sawir dowladdii ay mudaharaad oromada mudaharaad waday ee dariiqa socdeen ayaa loo soo diray. Sawirkaaba laga digay inay oromiya soomaaliya oromada baxday ee Soomaalida laynayso sawirka baan ku arkay wariyahaas wuxuu soo dhigay waa waxa caadi ahayn. Haye, wada hadalkaagii maxaa Soomaalidii la hadal? Marka walaalaha Soomaalida waxaan jecelahay waxaa noo socota shurqad aan dowladda Ethiopia aan kala tago kusayno. Marka waxaan jecelahay waxaan idin oranayaa magaca oromo aan ku hadlay dowladda rabta inay anagu arrinteeda inay meel gaadhin inay majaxaabiso. Marka waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka joogta meel kasta aad joogtiin qof oromaha darkin caawiya aad istaaga laakiin caloosan mama hayno dadka dilayna oromo maaha. Jigreega noosu adeegsatay oo luuqadeen taqa noosu adeegsatay oromona maaha. Waxaan jeclahay inaan dowladdan kaga takhoosayno dowladdii annaga ishayna xaw qaadanina annaga iyo soomaali inaan qadownahay aadooni nagama dhexayso bayamushtari baa naga dhexeeya diin baa naga dhexeysa luuqad baa naga dara badan oromo iyo soomaali ma kala dubno. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta gudeeda ka joogtiin oromo waxay u socotaa gobonimo uma socoto qabiil iyo dadnaceed inaad taa iyo ogaqtiin baan jecelahay. Ummadda qaarkood oo caro daraadeed tasiira foolxun facebooka soo dhigana dad ilaahay wax foolxun aanan hubin facebooka soo dhigin waxaana warkaayan facebookanaha soo dhigin waxa ilaahay ku og yahay ilaahay ku tusay facebooka soo dhigin. Taaban ummadda Soomaaliya u sheegayaa diiga maanta daatay inuu diig kala daaban diiga xalay dacay hargeysa ku dhacay hargeysa dhacayna diiga dhacay wajaha lagu dhacay diiga leenu dhacay diiga itoobia dhacay ku dhacay inuu diig kala noo iman. Taaban ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaano aad
aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, waad ka bixi kartaa khadka. Kaasi wuxuu ahaa Bahar Mukhtar oo Oromo ah oo ku nool dalka Maraykanka. Waan ka wareysanaynay shaqaaqada dhex martay Soomaalida iyo Oromada. Waa uu sheegay isagu inay ahayd qorshe ay dowladda federaalka Itoobiya maleegtay si ay colaad u dhex dhigto oo iska horimaad u dhex dhigto Oromada iyo Soomaalida, maadaama ay Oromadu labadii sane ugu dambeeyey ay kacdoon ay kaga soo horjeedeen dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ee hogaaminaya Tigreegu ay wadeen si ay u wiiqaan awooddoodaas, ku bilaabay inay dagaal cusub iyo iska horimaad uga furaan jabhad cusub si awooddooda ay u yaraato oo ay ka jeestaan dowladda Addis Ababa laga maamulo ee Tigreegu maamulaan. Sidaas ayuu ku sababeeyey isagoo sheegay inay ka xun yihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay ee Soomaalida lagu laayay deegaamada Oromada sida Hawada iyo deegaamo kale iyo xuduudda ay Oromada iyo Soomaaliduba ay wadaagaan Soomaali Galbeed. Intaasoo uu sheegay inay ka xun yihiin ay odayaalo ku jiraan hawsha sidii loo maareyn lahaa odayaal Oromo madax dhaqameeda oo hoggaankiiya ay ku jiraan arrinka sida ay u maareyn lahaayeen oo ay ula fadhiisan lahaayeen dadkii Soomaaliyeed ee yani dadka laga laayay, taas oo ku timi sida uu sheegayo fitnad yani ay doonaysay dowladda federaalka inay dhex dhigto dowladda federaalka aan sheegaynaana waa dowladda federaalka Itoobiya ay dhex dhigto Soomaalida iyo Oromada, waxayna adeegsanaysaa oo uu sheegay inay adeegsatay cabdi ile iyo ciidankiisa liyu booliska inay xasuuqiyo ka geystaan deegaamada Oromada oo ay usoo gashato oo ay iyagu dowladda dhexe ee federaalku soo hubayso liyu booliska si ay u xasuuqaan oo ay dhinaca uga furaan jabhad cusub Oromada yani loo taag waayey. Waxaanu sheegay inaanay yani kacdoonkoodaas aanay joojinayn oo ay sii wadi doonaan. Wuxuu kusoo gabagabeeyey baaq nabadeed ayuu kusoo gabagabeeyey labada dhinacba u diraya Soomaalida iyo Oromadaba in muxuu ahaa la joojiyo laynta, muxuu ahaa la joojiyo dad ku khaldamayaana ay dhici karto inay jiraan oo yani la khalday oo labada dhinacba gaar ahaan dhinaca muxuu ahaa yani dhahde dhinaca Oromada ay jiri karto. Intaas ayaanu yani kusoo gabagabeynaynaa waraysigaas aanu la yeelanay baxnay xukuumadda Somaliland ee ku baaqday in la nabadgeliyo, la badbaadiyo, aan lagu xadgudbin dadka Oromada ah iyo dadka Itoobiyaanka guud ahaan ee lagu dhex nool, iyadoo laga falcelinayo Soomaalidii ama dadkeenii lagu laayay deegaamada Hawada iyo deegaamo kale lagu laayay. Codkayga halkaasan ku biirinayaa waxa weeye dad aan waxba galabsan yaan la lahayn arrinkana, yani ha laga feejignaado arrinkan waxa weeye sidii loo afjari lahaa colaadan, arrinkana xal looga gaari lahaa, xal nabadeed looga gaari lahaa, maadaama uu qorshe loogu talagalay in dadkan Islaamka Oromadan iyo Soomaalidan Islaamka yani madaxa muxuu la isugu garaaci lahaa yani laga soo shaqeeyey in aynan muxuu dabinka ku dhicin yani waxa weeye dabinkaas waxa weeye Itoobiya dowladan daciifka ay Tigreegu hogaaminayaan qorshayaal kala duwan ayay u maleegaysaa muxuu Soomaalida waxa weeye qorshe waxay u maleegtay halkan ayay u maleegtay dowladda dhexe ayay u maleegtay dabinkoodina way ku dhaceen markii ay dhiibeen qalbi dhagax oo runtii aad iyo aad aan uga soo horjeedno dhiibistiisa oo aanu si kulul u cambaareyno ilaa imikaanu cambaareynayno in qalbi dhagax la dhiibo. Waxaanu ku tilmaami karnaa inay yani dowladda dhexe dabin si jilicsan, dowladda federaalka Soomaaliya dabin si jilicsan ugu dhacday oo falka ay aad iyo aad yani ay ugu khaldanayd si fool xun samaysay oo runtii marnaba aanan ka tanaasulayn muxuu ahaa qalbi dhagax mahma taala zaman waqtigu ha dheeraado yani muxuu ahaa sidii qalbi dhagax loo soo badbaadin lahaa, loo soo celin lahaa aanu ku baaqayno mar kastaba. Dabinkaas way ku dhaceen oo waxa weeye dowladda federaalka ayaa usoo maleegtay oo ugu talagashay inay kashifto iyaga yani ay ceeb dhex dhigto iyaga iyo dowladda iyo shacabkeeda iyo taageeradeeda wiiqdo iyadoo lagu ogaa dowladani inay ahay dowlad gumaysideeda. Marka dabinka dabin lamida waxay doonaysaa inay Soomaalida iyo Oromada inay dhex dhigto mar labaad oo ay iska horkeento yani mar labaad oo ay iska horkeento oo ay tiraahdo waxa weeye
أرمو أي ما يدين حسوقي أرمو أي قاد كي يدين كتير تسي أرمو أي قاد كي يدين صوص ميسي راح ليه كرتين الدعاية ليس كتاي حتى قاد كم ما لا صوص مي يلا ليه ولا صوص مي وحوي وحوب بهني هو بسيم بو بهني وحوي وحوي إن أي ضدكو أي نعيب سي قادان أو أي أرمو سي لايان أو أرمو أي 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 دقال دقال عصبي أي منوفر ما تحسين الدنيا نو مو شفت إن قاعدين ناي صومالي إن إنه ضد ما هي شبهات عصبي سكفر نو استراتيجيان دني نو مو شفتو إسلامهان دني نو مو شفتو جارهان dani noogu jirto nabada ayay ma hayaa dani noogu jirtaa arrimaha soo dhan ayay ma hayaa ayay doonaysa Ethiopia muxuu hayaa hal laga feejignaado dabinkeedu u badan yahay wax weeye waxay ka dhex shaqeynaysaa Soomaalida waxay ka dhex shaqeynaysaa yaani dhulka la haysta ka dhex shaqeynaysaa Cabdi Ilaahay wax weeye waa wax weeye waa adoon yar oo u shaqeeya ma hayaa Tigreega ma hayaa fadhiya sababa ee aqaliyada inta yar kaas uu shaqeeya isaga iyo Luyo Boris مجرمين تاع حسوق يا سومالي دينا كور بين تاني ما هيكو كبرين با يعني أورمدا دان دان سنبا وحوي يعني وحي كبلا بين دت كم ما هي بيش وقاعدين بحسوقين ولا مي يبيلها لدقة أنا قط ما هي بيلها كلا دوين إلا دقة رنتي سومالي بدن بعد دقة وقاعدين كنا آدا يو دقة سومالي بدن بعد كلا دكتة وحوي هرنا وحوي دباتة دني مكاي سمين يسو إثيوبيا سمين يسو هرا أيان وقدقني in badan ayaan uga dignay ilayska oo iga sii damaya barnaamijka oo sii dhamaanaya in badan ayaan maxay ku soo celinay aniga iyo saaxiibaday waxa weeye shirqoolada ay maleegayaan ay maleegayaan qoladaas la yiraahdo maxay Ethiopia ay maleegayso in badan baan uga dignay in badan baan maxay ka qeylinay in badan baan maxay nidi waxa weeye dowlad deegaankaasi waxa weeye aan ilaahdo Ethiopia waxay maleegaysaa iga raali hada in yar wax weeye in badan baa waxaanu sheegnay in Ethiopia ma hay tabina lama gantahay oo arrinka iyagu wuxuu ka bilaabmay halkaas ayuu ka bilaabmay qadiyadeedu waxay ka bilaabatay wax weeye aniga iyo saaxiibaday aniga oo ah Cabdi Malik Sheikh Muuse Cool Doon oo waxay ka bilaabatay yani jabka cadawgu ina la maagan yahay bay ka bilaabatay yani inaanu iska jirno yani waxaan